وعلى آله وصحبه أجمعين. مانتا أي تاريخ تهي لحي تبانك بشكو بعد لبقوا لبي لبعتنك محكمة قبل كبرادر وحيو فردي سنة ساكيس دعوديتك عقابتها إلا مركيسو يهي كون سيدي دي طبان لبقوا لبي لبعتن كاسو دي سنة كي يهي عبدالله أحمد مومن فردي قام فردي كون ريي محكمة دو وحي دي جنستي بقل أفري طبان أو أه فرفورة شدي حفيز كحلالية قود فقرد كوباد haddana waxay dhigaysanaysaa dhameystirka 411 dowrka xafiiska xilaliyaha guud iyo soo bandhigisa cadeymihii oo haray xafiiska xilaliyaha guud kadibna waxay aadi doontaa difaaca inay soo gudbiyaan difaacooda ku saabsan 411 waxaan siina xafiiska xilaliyaha guud in uu soo bandhigo cadeymihii oo haray xilali بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وغهرين محكمة دا شرفت له وغهرين محكمة دا شرفت له قبل كبنادر يدمان كسوقي بقلياشا هول كمحكمة كوسو كان حان كوسو سلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما عيد وفرحان ودعوذو كا دعوة دا دسان عبد الله أحمد مؤمن كنا متلا يا حفيز كحير لالية جود قرن كا من الجود دي محكمة شرفت لا حفيز كحير لالية جود قرن كو حو كل شيء دور كيس سو بندق دعاء دايما هليت ككوا إذا سنة عبد الله أحمد مؤمن سوى فقسم قلب كبغل طبعا يعفر فردي سلبات إحير كاف عقاب شمالي من الجود دي وحن هري محكمة شرفت لا وسو بندق ناي كليبيو يقعانو كسو بحي دولدة فدرال كسوماليا كواس ويكو جوجيني سي براها internet ka argixiso isticmaasho sidoo kale waxaan soo bandhignay clip uu eedeysanuhu uu kaga horimid anagoo isku xidhnay meelaha taabanaya qodobada aan ku soo eedeynay sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta la wadaagnay dukumentiyo arrimahaas ka hadlay haddaba mudane gudoomiye anagoo ku sii soconaynaa soo bandhigida cadeymaha eedeysanaha liidka ku ayaan rabaa maxkamadda sharafta lagu horeyn in aan la wadaago midna guddoomiye eedeysanaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa uu dowladda soomaaliya go'aanadeeda kaga horyimid waxa uu yidhi hay'ado warbaahin oo ay diiwaan hay'ado warbaahin oo aan diiwaan gelinay ayaa lagu qasbay inay warbaahintooda ka saaraan falcelinta ay al-shabaab kaga falcelin lahaayeen go'aanada dowladda haddaba maxkamadda sharafta leh ayaan rabaa inaan la wadaago falcelinta uu cabdalla axmed muumin eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya uu doonayay al-shabaab ka timid ayaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago mudane guddoomiye markii ay dowladda soomaaliya soo saartay go'aanada ay ku joojinaysay xarumaha internetka ee lagu soo bandhigo waxyaabaha anshaxumada sidaan hore u sheegay ayay maleeshiyaadka al-shabaab soo saareen halkaa waa ku celinaa mudane guddoomiye markii dowladdu go'aanka soo saartay eedeysana cabdalla axmed muumin uu ka hor yimid oo uu shir jaraa'il qabtay uu kaga hor imaanayo arrimahaas dowladduna eedeysanaha ay xidhay ayay argixisada al-shabaab ku taageereen war qolaala iyo cod ba isugu jira oo ay soo saareen oo ay ku taageerayeen kilibkii uu eedeysanuhu soo dhigay birtiisa kilibkii uu eedeysanuhu kaga hor yimid go'aanadii dowladda waxaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbinaynaa war kooban oo qoraal ah oo ay ayagu baahiyeen oo ay leeyihiin sidan soo socota maleeshiyaadka ridada ayaa xiray bay dhaheen cabdalla axmed muumin oo madax ka ah mid ka mid a ururada warbaahinta soomaalida kaas oo shalay si cad u sheegay in aysan qaadan doonin
go'aannada ay kooxda riddadu ku soo ay ku handaday bay dhahayn warbaahinta gudaha gudoomiye sida eedaysanaha kilibkiisa codadkiisa laga dheehan karo iyo hadalkii aan ka soo qaatay haddii uu sheegay ee ahaa inuu falcelinta al-shabaab doonayay ayaa sidan dabcan u dhigan oo Cabdalla Axmed Muumi wuxuu doonayay in warkan oo kale intuu soo qaado ummada Soomaaliyeed uu dhagahooda maqashiyo Cabdalla Axmed Muumi waxa uu taageerayay oo uu dawladda Soomaaliya kaga horyimid war noocan oo kale xarbaha maxkamadda sharafta leh inay aan u soo gudbiyo warkaas ay daabaceen ururkaas argixisada miyuu gudoomiye maxkamadda sharafta leh qodobada aan eedaysanaha ku eedeynay waxaa ka mid ah qodobka 321 xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobkaas oo mudane gudoomiye ka hadlaya ama ciwaankiisu uu yahay in la dhiirigeliyo in lagu horyimaado qawaaniinta dalka ama la faafiyo oo bulshada dhexdeeda lagu faafiyo fitna ama waxa loo yaqaano fitnooyinka haddaba mudane gudoomiye anigoo taas ka duulaya ayaan maxkamadda sharafta la rabaa inaan u soo gudbiyo cadeymo lidku ah eedaysanaha oo uu ku faafiyey fitnooyin bulshada dhexdeedana uu ku dhigay mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh si waafaqsan qodobka 3-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qabanayaa muwaadin kasta cid sharciga ka wan ma jirto qof kasta oo ku xadgudba sharciga xeerka ayaa qabanaya iyadoo aan loo fiirinin midabkiisa qabiilkiisa diinta uu aaminsan yahay iyo wixii la mid ah qof kasta oo geeyga Soomaaliya ku nool xeerka ciqaabta ayaa qabanaya haddii uusan ahayn diblomaasi xitaa haddii uu ajnabi yahay siiba si gaara mudane gudoomiye muwaadiniinta Soomaaliyeed xeerka ciqaabta oo ka kooban 518 article ayaa qabanaya waxa loo yaqaano ama waxa uu yaqaano faldambiyeed haddaba eedaysana Axmed Cabdalla Muumin dowladda Soomaaliya ayaa soo eedaysay oo ku eedaysay inuu ku xadgudbay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada 219, 321 iyo 500 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysan wuxuu uga falceliyay inuu faafiyo ama uu kiciyo bulshada mudane gudoomiye waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago eedaysanaha qabashadiisa kadib fitna uu sameeyey oo uu bulshadii ku kiciyey iskagana horkeenay iyo eedaysanaha qabashadiisa ka hor fitnooyin uu kiciyey oo uu bulshada iskaga horkeenay mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh eedaysanaha sidaan horey u sheegnay wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku taxriibiyey ama uu ku dhiirigeliyey inay ka hor yimaadaan iyo warbaahinta xorta ah inay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda taas si calaa cadaan ayaa u soo bandhignay annagoo shidnay kelimadii dowladda iyo kuwii iyo kuwa asagu kaga horyimid intaas kadib mudane gudoomiye eedaysanuhu falkii loo haystay sidaan hore u sheegay dowladdu qof ma aha dowladdu qabiil ma aha dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed dowladdu sidaan hore u fasireynaa waa dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladdii ah eedaysane Cabdalla Axmed Muumin waxa uu ka dhigay oo bulshadii dabcan Soomaaliduna waxay ka kooban tahay litacaarafu ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay ayaa u gidiyey in ay qabiil haysto inuu qabiil haysto ayuu u gidiyey
asagoo ka gudinaya inuu halkaas ka kiciyo fitno fitna inuu ka kiciyo waxaan maxkamadda sharafta la rabaa intaan wax kala soo bandhigin inay ila dhageysato kelib oo cabdalla axmed muumin goobjoog ka yahay oo ummadda soomaaliya dhexdeeda lagu hurinayo fitno isla markaana hadallada qaybo ka mid a loogu hanjabayo in dadka soomaaliyeed qaybo ka mida la dili doono mudane guddoomiye kilibkaas wuxuu ka mid yahay caddeymaha uu sida tooska ah uga hadlayo qodobka 321 waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay ii ogolaato inaan kilibka soo bandhigo kadibna caddeymaha kale aan ku xijisto maxkamadda maa sida ma wallahi anna waxaan ka dhaaranhayaa cabdalla muumin haddaa kiiskiis in la dhoodhoobo la siyaasadayso maa suudkan iyo waxaan waa bixinayaa waxaan isbaar dhiganaa meeshaas saleebaan waa tahay halkaan joog qararaf waadi dhaqaale waaya hataa daba jeexa waxaa la istaagayaa buundada cidka gudbaysana male kursiga hoosadana ayuu soo qaadanaa yrisimaaa walaalka cabdalla muumin waxaan leeyahay waxaa horta aan u ducayno waa nin micnaha shaati qabiilaysana lagu haystaa ilaaha idinku dhaari weligeen maaragtay saddex wiilo solaadso walaalkii bulblo hore u sheegay oo isu jiibinaya cabdalla hala xero haye cabdalla hala dhibaatay haye taraafil documentar halaga rabta haye waa saddex nina isu jiibinaya waxaan ka laanaya saddexdaasna saddex kale ka hor tagto oo maxaa ku yidhahdaa tirahda waxa taysi waa beyntiin wanaag ma wadiin soomaalini ma wadiin dowladdin ma wadiin ha laga leeyahay marka insha allaahu cabdallow ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay afarta bisha january oo kiiskaaga kugu guulaysiiyo dulunaa laguga haystaa dulun ilaahay raalli kamama ah mid kalena fariinaa u diraya soomaali waa qabaa'ilo annaga sarasorana la yidhaahdaa kenya waxaa lagu joogaa dagoodiya sarasora ah dagoodiya ah kibanda kenya xaggaasa lagu joogaa xagga martiyaa loo yahay halkan markii soomaali la joogan waxaa la yidhahda soomaaliya 45% g d b waddanka dhaqaalihiisa muxuu ah waa xoolaha xoolaha noolay ku tiirsan yihiin xoolahaasna beelaha sarasora dhaqda waa laisugu yahay soomaali waa laisu wada yaqaanaa marka annaga waxaan rabnaa in soomaaliyan annaga dhaqaalaheena lagu joogo kenyan annaga nagula joogo ethoobiyana ay lamid tahay in maanta yacni jufooyin yaryar oo isku tagayo dulan inta isugegey isku fuurfuura in maanta walaalkan qabiil ay ku dulmi karin waxaan isbaara dhiganaynaa wallaahi oo billah waa dhaaranayaa sheekh shariif sooma dhaaran inkii hawada naga celiy uma wallaahi anna waxaan ku dhaaranayaa cabdalla muumin haddaa kiiskiis in la dhoodhoobo la siyaasadayso maa suudkan iyo waxaan waa bixinayaa waxaan isbaar dhiganaa meeshaas saleebaan maa tahay halkaan joog qararaf waadila ceer maa tahay inta qararaf waadila because qabiil qabiil ba ani qabiila ah ani nisarasoora ah walaalkii cabdallo waa ina dul qabiil lagu dulmay qabiil ma jirto qabiil hadda qabiil dowlad wuxuu dumiyey 91 dowladi maxamed shaad barro afrika ugu xoog weynaada dulmiyey haddii qabiil meesha maadmo qabiil qabiilaa u hayna aqoonyaan aqoonyaana u hayna keliya waxaan u dhimi talma talaada talma talaadana waa isaga imaan doonaa iyo safarka dambe insha allahu tacala idin ilahi lkariim waxaan leeyahay cabdallo laabta fur insha allah anigaa garabkaad istaagsan haddii lagu dulmiyo lagu xero soomaa insha allah xabsiga habargadig waxaan ka furaynaa iyo abgaal meesha la yidhahda dabadaan ka furaynaa makoylaan ka furaynaa ceel caliyaan ka furaynaa damaantood waa moorayna maxaa yeelay waxaan isku soo laabanaynaa marka intaas marka waxaan isku soo laabanaynaa markii soomaalinimo imaado sharciga oo sarreeyo wanaagga oo sarreeyo markaasaa isu soo laabanaynaa soomaalinimo markaasaa u soo laabanaynaa hadda laakiin cabdalla intay qabiil lagu haysta anagana qabiilaana madaxweyne xasan sheekh shali mudulooda lahaa deegaanadiisa dhan mudulooda lagu xiray soomaalinimo maabka hiirshabeelle waxaa laga tiri beeraha sarasoor deegaanadooda laga tiri maxaa loogu tiri waxaa loogu tiri waxaa waaye maalla wiil kaftanna wuxuu yidhi adinka hooyo gadaalad saintada ugu taalleen hasi geel meesha saintada ugu taalle ugu taalleen maba iyo itaad iga soo aragtaana hooy maba iyaada aana hooy ana waa la simanahaan dha laakiin dowladnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo aan shaki carta aan waxaan ii qaadin aan kusoo qaatay tiina soomaalinimaa leelahaan dhahay tiina haddaa la wayso maaha warabul kacba arrintaa waa laiskiga da imaanayaa qabiilna qabiiluu leeyahay cabdalmaanintii la dulmayso maaha ada xabsiga gulaan cunaan kuu keenayaaba kuwaan ka qaqaba doon waa cadaabayna biidnillahi tabaaraka watacala gudina guddoomiye maxkamadda sharafta leh sida hadalladaas laga maqlayo cabdalla axmed muumin ayaa bulshada halkaa gaadhsiiyey isaga ayaa fitnada abuuray haddii uu qof soomaaliyeed ku dhinto
أما لغو لباتيو أساق أيام مسؤولية قادية سيدهو مسؤولية قادية ودنو قدو مية سيدان غرأو الشيغي ودن كالدولة أيو ليهي شروعي القوانين أيو ليهي عيد كستوء في الدنبيات قشانا قوانين تايا قبل نيسا أيضو لو فيرين أني وحقوية لكن إن لو بدلو شكدا نوعاس واي دادك بكل دارتان إن اي دادك لباكسانا يان واي ديليان إن اي اسبارا وديغانا يان واي دابجح جديد كلي استاغيان عبدالله أيا سببا عبدالله أحمد مؤمن أساق أيا بيج كيسا لغو مغا عابا سومالي جورنال سنتكيت كو STS كو داواعي سينا سوا سعود ودن القدو ميه حويري سيدا اي سومالي جورنال سنتكيت STS كسو حيغتي إلا ورادية دولة دا كاترسان وحا كولان قرسودي اه لغا هالي كيس كحوغاياها قود STS عبدالله أحمد مؤمن وذا ياشي وزير دولها مدح تويدا في الله صوماليا وزير كوحيغينك وزارة دور فافنتا قدوميها محكمة دا قبل كبنادر قدوميها محكمة دا رعفانك قبل كبنادر حمنا سروا وكاتسا وزارة دور فافنتا ايا سيدو كالنوحة قيجي ان كلن كان ايسو ابابولين ابشر بخيري يا عبد الرحمن عدالة أين إسكو ديين إن أي لبضة قدومية أي محكمة دا عذاد إسكو ساران كيس كعبدالله أحمد مؤمن وحانا كأدى الشي كلان كدو دير كدب مركي أبشر يا عدالة أي أشيغين لبضة قدومية إن أي كيس كان يوغو كل ليهين ونا يهي أرين سياسة أين كعبسقوان إن أي فاشلمان سيداس درتيد ما محكمة دا إيغا أيا وهو اللي صوم دائما لبضة محكمة ضد إسكو حيان مركز الله إيجو هيرر كدعوة ده هذا الله قاط مدن قدومية تاسي وحي شرف دع يعد معناها وحي مقعد المركز كوبات كت هاي كلام ذا حبناني ذا هاي ذا دستورية سيدا وذوقنا دولة الصومالية وحي كوبان تهاي سد هاي دوت وكلاء هاي دفلنتا hay'ad sharci dejinta iyo hay'ad garsoorka hay'ad garsoorku waxay ka madax banaantahay umada Soomaaliyeed ayay u dhaxeysa cid kasta ayaa u soo cadaalad doonata dadka ayay u siman tahay in magaca maxkamada sharaf tiro markuubaad waxay ka mid tahay ihaanooyinkii aan hore u sheegay markii xigmadu gudoomiyey ujeedada uu ka lahaa ayaa ah إنه كعيو بلشدة الصوماليات ما دامو إلهي سبحانه وتعالى كد لي قبيل كنا وكلية وحقو قبنا يلي تعرفوا أي تنسيد القرآن كيانا كوعد أيو وطلق لي بلشدة الصوماليات كلا بيضا سوكالي وكعيو سي وطسو إنه هستان قبيل كلا سي وطسو إنه هستان دادك سوجيه دا قبيل مدن قدومي هذا الكاس مركي سي توس الله فسيرو حدي عبد الله أحمد مؤمن وقبيل هايستو ما أي سن دفاعين قرينا ذا ما أنت حلقا لفرديا حوالي راتين مجرو ميت أساقك وقبيلة مجرو محكمة قرتي سقادة مجرتين عدك لي وعبد الله مؤمن دفاع قبيل كيسا ما أنت محكمة ظهرتي ذا كمي دفاعي وحد دفاعي قرينا صوماليات مركا إنو أفسر أرنتاس أيا أهك إن إنو فتن أبور عبد الله أحمد مؤمن سيدات صوماليات أو أحمد قلب سنين وددك لأ أو صوماليات أو أحمد قلتاع أيو نباتيا وحان محكمة الشومالية محكمة درجة الكوبادة قبل كبنادر لو ذالي قرأ الكاسب عبدالله أحمد مؤمن كسو دابعي بيجكيس وحينا عضيو تايو الكوبادية قدوكا سدح بقولو لباتن يكو إحيرك عقاب صوماليات sidoo kale mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh abdalla ahmed muumin ayaa asagana beejkiisa ugu daabacay sidan soo socda sabtidii 17kii December
مسؤولين كتر سن حفيز كورفافين في الصومالي عيا كور جلي ورباهين تمحل جاء إنا يورك كبحة ورباهين تجودها كو سو جديان هب قرالة كهر أنت عن لباهين سيدا صومالي جورنال سنتكيت إس جي إس أوجاتي قار كم إذا ورباهين تا عيا كبي ديري دلب كاسي أو بلا ويا أو باهين يده سبتدي Somali Journal Syndicate SJS waxay cambaareeyneysa awaamirta cusub ee ka soo baxday filo Soomaaliya ee ah in la faaf reebo warbaahinta maxalliga ah gudana gudoomiye haba yaraatee ma jirto waana been abuur wax dokumentiya oo Cabdulla Ahmed Muumin maxkamada horteeda uu keenay karana ma jiro cid maqaatiya uu keenay karana ma jiro in ay dawladda Soomaaliya gaar ahaan filo Soomaaliya ay ka soo bixeen awaamir saxaafada culays lagu saarayo ama lagu faafreebayo waxa ay gudbinayaan hase ahaatee ujeedada Cabdulla Ahmed Muumin ayaa sidaan hore u sheegay ay tahay in uu bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan saxaafada xurta ah iyo dawladda Soomaaliya uu iskaga horkeeyo ujeedo kale ma leh saxaafada xurta iyo dawladda Soomaaliya oo ah dawladoodii ah mid ximaayeenaysa ama mid ilaalisa ayuu rabaa Cabdulla Ahmed Muumin inuu iskaga horkeeyo. Mudane gudoomiye sida aan bilowgii dacwadan ama doodaydii furfurashada ku codsaday dokumentigan iyo kii ka horeeyay uu yidhi ilo xogogaal ayaa ka wareysanay ama noo xaqiijiyey Cabdulla Muumin waxaa codsan doonaa gabagabada doodayda ama markaan cadeymahayga dhameeyo inay maxkamaddu ku qasabto inuu cadeymahan iyo ila wareedyada uu sheegayo inuu maxkamadda horkeeno haddii kale loo qaato been abuur cad oo Cabdulla Muumin uu ku kicinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta lagu soo gudbinayaa cadeyntan oo ayadana aan u isticmaalayno عدين ليدكو اه رئيسنا عبد الله احمد مؤمن اسلم مركزنا عدين اه قضب كصدح بقول له باتني يكو حيرك عقاب الصومالية بدنا قدوم ايه محكمة ده شرفت عليه سيدو كله وحن كجي راولي weli waxaan ku jiraa in bulshada la kiciyo isla markaana la dhexdhigo fitno artikalka ama qodobka 321 oo ka hadlaya qaybtiisa ugu dambeysa ama tiirarka ku taagan yahay kamida mudane gudoomiye fadhigan fadhigii ka horeeyay 4 January 2023 habeenkii ka horeeyay Cabdulla Ahmed Muumin wuxuu beejkiisa wuxuu bejkiisa Facebook ee Somali Syndicate ku daabacay arrimaha soo socda. Mudane gudoomiye Cabdulla Ahmed Muumin ayaa sidan asagana yiri barito oo ah 9ka subaxnimo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilaabaysa dhageysiga kiiska xogayaha guud ee Somali Journal Syndicate SJS Cabdulla Ahmed Muumin. Qareenadu waa diyaar. Dhinaca kale wasaaradda warfaafinta gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala ayaa kiiskan soo abaabulay ayaa waxa uu dacwada ku mateli doonaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Mudane gudoomiye arrinta hadalkaasaan rabaa inaan dul istaago xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku
ممتلو عبد الرحمن عدالة وزير كورفاق وزير كحيان كورفاقين حفيز كحير اللالية يقول قرنكو وحو دعوة لها عقابتها كمتلا قرنكا الصومالية قرنكا الصومالية أيو حفيز كمتلا دعوة لها عقابتها كممتلو وزير كحيان كورفاقين سيدو كلا حفيز كحير اللالية يقول قرنكو ما هيو أما وح شقاه كملة وحيدة أنا كمان دحيه وزيرك وزيرك وحكا شقايا هياد الفلنتا حفيز كحير لا يقول قرب كنا وهياد قصر سياسة رادد وهذا الأسجن بين أبورا وشرف دعكوا حفيز يهياد دولة ده لبرلو وحيد مدن قدوم يا دعوين كمهم كا markaan soo qaatay mudane gudoomiyey wuxuu ku soo celiyay in gudoomiyasha maxkamadaha labada darajo iyo laba wasiir oo ka tirsan hay'adda fulintu ay ku kulmeen oo ay kulmeen si kiiskiisa gudoomiyasha xalaalis loogu saaro hadalkii hore aanu sheegay ayuu ku soo celiyay mudane gudoomiyey waxa uu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha qaranku oo xilka oga qaaday labadii gudoomiye hore ee maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad ee gobolka Banaadir kiiskiisa dirti sidaas ayuu hadalku dhigay sidan ayuu qormudana gudoomiye 20kii Oktoobar 2022 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqadii ka cayriyay labadii garsoore ee uga sareeyay ee ugu sareeyay maxkamadaha gobolka Banaadir kadib markii uu aamini waayay wuxuuna magacaabay garsoorayaal cusub Cabdullaahi Muumin sidaan hore u sheegay mudane gudoomiye in la sharaf dilo madaxda hay'adaha dastuuriga ah waxay ka mid tahay si waafaqsan qodobka 219 xeerka ciqaab Soomaaliyeed ayadana waxay ka mid tahay cadeymaha aan ku hayno eedaysanaha iyo dambiyada uu jideeyay ee lagu qaado qofkii gala xeerka ciqaab Soomaaliyeed qodobka 219 wuxuu ka hadlayaa ama xusrada ku taagan yahay tiirarka ku taagan yahay waxaa ka mid ah inuu dambi galay qofkii aflagaadeeya qof ka mid ah hay'adaha dastuuriga ah madaxweynaha qaranka ayuu eedaysanuhu rabaa in uu halkaas madaxweynihii qaranka ayuu rabaa mudane gudoomiye inuu kiiskiisa uu soo dhexgeliyo madaxweynaha qaranku kiiskiisa shaqo kuma leh hay'adda ayaa shaqadooda tahay kiiskan wuxuu kasoo bilowday hay'adaha dambaarista kadibna maxkamad ayaa la keenay madaxweynuhu shaqadiisa ayuu wataa inuu soo geliyana waxay ku ahayd sharaf dhac iyo aflagaado uu kula kac mudane gudoomiye warqadaas oo ka hadlaysa aan cadayntaas oo ka kooban qodobo badan oo la soo guuriyey eedaysanaha ujeedadiisu waxay ahayd in uu ku aflagaadeeyo ama ku sumcadilo ama uu ku ihaanaysto hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh si uu kiiskiisa u dabo sidoo kale mudane gudoomiye cadayntan waxaan u isticmaalaynaa cadaynid ku eedaysanaha labada qodob ee kala ah 219 oo ah inuu aflagaadeeyay qodob ka mid ah dadka lagu xusay qodobkaas oo ka mid ah hay'adaha dastuuriga ah mas-uuliyiinta hay'adaha dastuuriga oo madaxweynaha qaranku ugu horeeyo iyo sidoo kale inay ujeedadiisu ahayd inuu dadka Soomaaliyeed tusiyo in laga gardaran yahay halkaasna uu ka abuuro fitno sida aan fiidiyowgii aan ku soo bandhigay gudana gudoomiye maxkamadda sharafta leh eedaysane cabdallah axmed muumin
sidaan wada ognahay wuxuu ku joogaa damaanad banaanka damaanadaas maxkamadda darajada labaad oo iftiimiyo inuu Cabdullaahi Axmed Muumin jabiyay damaanadii uu maxkamaddu siisay uu jabiyay waad ka hadli kartaa oo qoraalladaas aan soo bandhigay ayuu dhigayaa beejiskiisa idina guddoomiye waxaan codsan doonaa iyadana in eedaysanaha lagala laabto damaanadda maadaama uu jabiyey oo asuu ku xadgudbay sidoo kale mudane guddoomiye damaanad jabintaas waxay ka mid tahay in eedaysanuhu uuba ka weyn yahay micnaha uu iskala weyn yahay ama uusan aqooninba hay-adaha dowladnimada soomaaliyaba inuusan aqoonin taas ayaa keenaysa mudane guddoomiye inuu kiciyo qabiilkiisa isla markaana uu tuso inuu qabiil kale uu soo kiciyo uu haysto oo uu dowladnimadiina meesha ka saarayna mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh si waafaqsan mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh si waafaqsan qodobka xarba maxkamadda sharafta leh mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh inaa maxkamadda uu iftiimiyo waxaan soo bandhigay caddeymo uu ku isticmaalayo bejkiisa facebooka iyo twitterka oo uu ku aflagaadeynayo hay-adaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ugu gafayo ku ihaanaysanayo isla markaasna uu ku kicinayo fitnooyin oo uu ku iclaaminayo inay bulshada soomaaliyeed isku dilaan isbaarooyin ku dhigtaan dad aan waxba galabsan dad waxba garataa ay dhibaateeyaan anagoo taa ka duulayna mudane guddoomiye ayuu xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranku raadiyey horta cabdalla axmed muumin waxyaabaha uu ku doodahayo ee ah inuu yahay ama uu ka tirsan yahay urur shaqaale saxaafadeed ma jira waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh si waafaqsan qodobka 16aad ee xeer lambar 26 soo baxay 2020 anagoo isticmaalayna ayaan weydiinay hay-adaha ay quseyso in eedaysanuhu uu haysto ruqsad uu kow ugu doodi karo urur saxaafadeed ama suxufiyiin sidoo kalena uu ku sheegan karo waxa uu leeyahay waan ka shaqeeyaa haddaba mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh in eedaysana cabdalla axmed muumin uusan haysanin wax ruqsad ah dowladda soomaaliyana uusan ka haysanin oo uu ku sheegan karo urur saxaafadeed oo uu ku sheegan karo inuu yahay wari ee keliya uu beejiska u samaystay inuu dowladda soomaaliya ku dhibaateeyo iyo mas-uuliyiinteeda keliya uu beejiska u samaystay mudane guddoomiye inuu ku kiciyo fitnooyinka inuu bulshada soomaaliyeed iyo saxaafadda xorta ah ee shaqooyinkooda wata sida maalilaha uu ku kiciyo inuu bulshada soomaaliyeed ku dareensiya ama uu iskaga horkeeno waxaan maxkamadda sharafta leh u soo gudbinaynaa warqadii aan ku weydiinay hay-adaha si waafaqsan qodobka 26aad ee xeer lambar 26
iyo warqadii jawaabta ahayd labadaba maxkamada ayaan soo gudbinay. Sidoo kale mudane gudoomiye waxaan maxkamada sharafta u soo gudbinaynaa qodobka 26aad ee xeer lambar انت كتجي مدن قدومي لو قضوا عيان روا محكمة الشرف تلين عن كعصف انت انا سوق بقبينين اما انا كبحين هبراع كفسا قضوا كا وقلت من يا افر حير كهبك عقاب الصومالي مدر قدومي مد كوبات وعن ربا محكمة شرفت لنا كعود صدوه أيها بسي وافقسن قضبك الشني اللباتنات إحير لنبر لحي اللباتنات لبوكن يلباتن فقرديس اللبات حرف كتا سوى فقسن فقرداس سوى فقسن حرف كتا فقرد اللبات قضب كشني اللباتنات إحير لنبر لحي اللباتن لوكن يلباتن أيا محكمة شرفت لحن كعود سنة يا إن إذي سنة هلقو قصبو إنو صوبان ديغو دمان وررك بين أوركا وكدا بعي بيج كيس عديك لأو مسؤولية دخاتو محكمة دون أيو ديوان قلسو إني أهايين كوا ليد كوا إذي سنة ها أو كوك إني أما أو كو أبوري فتنو ودحدغو بلشو الصوماليات إن قيمها بدا عدسي غاس وحان عدسان يا محكمة دو إني سي خيالا ما سي دابا وقادتو جيلا إداهو سيدو كلمودنا قدو ميه وحان محكمة دا شرفت لكا عدسان يا إذا قدومي سوى فقسن حرف كتا فقرد اللبات قضب كشاني اللباتنات إحير لنبر لحي اللباتن لبكري اللباتن أيا محكمة الشرفت لو حان كعود سنة يا إن إذي سنة أي محكمة كو قصفتو إن أصوب بندقو نمان عديمها أوهيو وررك بين أبوركا وكدا بعي بيشكيس هديك له أي محكمة الديوان جلسوا عدين أسجل لتكوا أو كوا أوري فتنة ودحلقوا بلشاد الصومالية ذا قيمة بدن سيدي أنفسه بنجي كلبكي أي محكمة لجيستي وح محكمة شرفت لو شو بتقول يا قدم كان أصلي وأنا سكر أصدع يوحى وكهلي مدن قدومية سوى فقسن دستور كجمهورية فدرال كصوماليا سوى فقسن أمسي أيضا وفقسن شرك الجرائد أي دولة الصوماليا قبطي عن هوري محكمة دورتي هذا هو الشيغني دولة الصوماليا وحيدي رجل نيسا وكقو عن وأيضا أفكي هذا كشيغتي ونبا عدي شقضة إسكالة هيدي أفكي هذا كشيغتي يرد الناس صحافة حرتا هي حرية القول سوى سن شروع ضد الدستور الجمهوري دفتر الصومالي
codsigayga labaad madan gudoomiye madan gudoomiye codsigayga labaad ayaa sidana madan gudoomiye qareenada eedaysanaha difaacaya mid ka mid ah waa shaqaale dowladeed mid ka mid ah waa shaqaale dowladeed waxaa maxkamadda sharafta lagu soo gudbinayaa caddaynta muujinaysa ama caddayntiisa inuu yahay shaqaale dowladeed waxaa maxkamadda sharafta lagu soo gudbinayaa warqadda sunnadeedu tahay 987/2019 ee ku taariikhaysan 16/9/2019 kasoo baxday guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ku socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ujeeddadeedu ahayd iswaafajin xil kaasoo lagu sheegay in abukaate cabdiraxmaan xasan cumar uu yahay la taliyaha sharciga ee wasaaradda mudane guddoomiye sidoo kale waxaan haynaa isla warqad noocaas oo kale ah oo ayadana aan maxkamaddu u soo gudbinayno hase ahaatee hadda aan ii daabacnin oo aan ku soo tuuri doono ama aan soo daabici doono haddii la yidhaaho warqaddaas oo u dhigan sidan soo socota iyadana mudane guddoomiye warqadaas ayadana waxay kasoo baxday sumadeedu waxaa waaye 89/2019 waxay kasoo baxday guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ujeeddadeeduna waxay ahayd ayadana iswaafajin xil iswaafajin wareejin shaqaale waxaana shaqaale uu abukaate cabdiraxmaan xasan cumar uu ka mid yahay laga soo wareejiyey hay-ad dowladda ka mid a isla markaana waxaa lagu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu ka yahay ama uu ka haya teetalkaan horey u sheegay haddaba mudane guddoomiye si waafaqsan qodobka 24-aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda soomaaliya waxaa ka reeban abukaataha in uu isku mar wada qabto laba jago iyaga oo aan si sharci ah loogu ogolaan haddii mudane guddoomiye uu maxkamadda hor keeno in loo ogolaaday oo wasaaraddu u ogolaatay inuu looyar ka noqdo si babliga uu looyar madax bannaan u noqdo dhanka kalena uu dowladda soomaaliya mushaar kaga qaato inuu shaqada qabto waxay ahayd sida saxda inuu hadda wasaaradda u shaqeeyo xafiisyadeedii jooga waajibaadkiisa uu guto ayay ahayd ee ma ahayn inuu halkan fadhiyo maadaama uu dowladda soomaaliya lacag ka qaato uuna kaga qaato inuu u shaqeynayo sidaas daraaddeed si waafaqsan qodobka 24-aad faqradiisa koowaad xarafka ja ayaa rabaa mudane guddoomiye in eedaysanaha ay maxkamadda ka hor istaagto inuu kiiskan wax aragtiya ku darsado ama uu eedaysanaha difaaco maxkamaddu way maasan tahay in looyarka laga hor istaago inuu eedaysanaha difaaco si ama uu wax aragtiya ku darsado mudane guddoomiye habraacii ku xusnaa 104 faqrada labaad qodobka 104 xeerka ciqaab soomaaliyeed intaas ayaa kusoo gebagabeynayaa waxaana diyaar u ahay inaan aado 119 oo aan soo gebagabeeyey dacwadan maxkamaddu way maadsan tahay waana uga mahadcelinayaa jaaniska ICC mudane guddoomiye intaana member ka dhaqaaqin waxaan codsanayaa labadaa codsi inay maxkamaddu dhaqin iga aqbasho haddana waxaan u gudbaynaa dowrka difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 inta aan loo gudbin inay qareenadu soo istaagaan oo difaacooda soo gudbiyaan
سوى فقد اللباد وحمير عبد الله حمومي إنه سوى استعمل بركة سيدا أسود دفاع أو محكمة وحوج ويدس عبد الله مرك كوباد مقعد سدحان نوشك عبد الله أحمد مؤمن عبد الله محاقبة هذه شقة هذا محيطة وحقيها قول تغلب دفاع القبق سعفين SMSJ ما قرتي عبدالله قرم اياوح نقطي سعفي بوده دلق جوغو لاباتن ساندو كهر اوروكا ليرا دو اس جي اس محاكي غبتا وحنكاهي حكيها قوت مجران ضد اديك كاغا سري اوركاس يا كاغا سري اوركاس مركي الله فيريو جران جرادة اوكي اما سنتو حايقا سري قدوميا اوركا محمد ابراهيم اساق وهي شركة جرائد أتك هذا الشيء هل كان وصو بندقي شركة جرائد الدقابتي إيه وحا أو كساب سناي نو فافاه وما ستحا سناي الميكروفون كيسو دويسو شركة جرائد أن قبرني وحدة أي صباح ذي السنين تا طبعاً كبش أكتوبر سنة كلابكن لبعتن إيه لبو وحقبتي دلبدة أي كم ذي سيهين والرضا دفاع عبد قبك السحفيين تا موعد اللوسو قابيو SMSJ أما Somali Mechanism for the Safety of the Journalist وحان قرينة ايو محكمة دو هالكن كلو داقا يا اللوغا دا ايو مقع دميستران دلد بدقبك صحفيين تو سوماليات اللي راهدو SMSJ وان انيقا كا هاي حكيها قود قدوميه هنا اوكي هاي صاحب كي فارح عمر نور أهنا حكيها أورك صحفيين في سوتش وانا مين أهراله وحقق يبقى الشيء سيدا عن قرال كالكن كوهايو
iyo muuqaalada maxkamada aan la wadaagi doono waxaa ka qayb gashay ururada kala ah Somali Journalist Syndicate SJS arjina inaad qorataan labo Federation of Somali Journalists oo loo soo gaabiyo FESOJ saddex شركة جرائد وحا ورسحفلات كيسا ايو سيو دجير اوصو صاري او كاقب قلي اسلا وافقي الرادة كوب بهيسان SMSJ او كلا اه كو Somali Journalist Syndicate وانيقا كاي حكاية قود لابو Federation of Somali Journalists FESOJ واه دلد اما يسوتقى صحفيين تمرك في صومالي لو شيغو سدح صومالي ميديا اسوسيشن او لوسو غابيو صوما او اه دلد اما هي ادى حرمها ورباهينيت اي مدح بنان افر صومالي اندبندنت ميديا اسوسيشن او لوسو غابيو سيمها او اه دلد لباد ايادنا ورباهيده ورباهينتا اي مدح بنان ayaa si wada jir ah uga qayb galay oo u saxiixay shirkaas jiraa'id waxayna ku mideysan yihiin oo hoos tagaan sida war saxaafadeed ka muuqata daladaas loo soo gaabiyo SMSJ wama san tahay abiga marka maadaama ururo badan ay qabteen kaalintaadu maxay wama san tahay kaalintiidu iyo kaalinta dawladdu waxay tahay inay ka hadasho difaacdo u qareento u doodo soo bandhigto caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta saxafiyiinta Soomaaliyeed dhanka badqabka kuma eka u doodis iyo difaacis oo kaliya sidoo kale waxay dawladdu qabataa oo ay badqab siisaa wariyaasha dhibaatooda u soo gaarto shaqadooda darteed waa ay ka mid tahay difaaca qareennada badqabkooda xagga amniga haddii dhaawacyo soo gaaraan oo cisbitaalada ay u baahdaan in laga daryeelo iyo sidoo kale in haddii ay u baahdaan arrimo la xiriira dhinaca horumarinta shaqadooda ay helaan tababaro doorkayga shirkaasi jiraa'id wuxuu ahaa aniga iyo gudoomiyaha in aanu maalintaasi ka hadalno shirka jiraa'id soo bandhigno war saxaafadeedka gaar ahaan akhriyo war saxaafadeedka maadaama uu ku qornaa af soomaali qoraalka af soomaaliguna aan xariif aad iyo aad u fiican ku ahay waa maasan tahay shirka jaraa'id ee la qabtay ee ururadaas ay qabteen adigu shirka jaraa'id wixii meesha ku qoray miyaa akhrisay mase walaa xaq ku darsatay waxaan akhriyay wixii ku qornaa shirka jaraa'id warqadda aan akhriyay waxaana iigaga horeeyay oo furitaanka ii sameeyey gudoomiyaha dalladda ujeedada shirka jaraa'id muxuu ahay ujeedada shirka jaraa'id waxay ahayd cabasho walaac af ingiriiska lagu yiraahdo concern inaan ka muujino war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maalinkaas laba maalin ka hor oo ku saabsanaa shaqada wariyaasha iyo badqabkooda oo aan weydiisanaynay in arrinta ku saabsan shaqada saxafiyiinta iyo amarada soo baxay siday u saameynayaan aan ka qabno walaac una baahanay faahfaahin iyo in arrintaas dowladda iyo annaga aan ka fariisano dib u eegis lagu sameeyo waxaa la sheegay in shirkaas jiraa'id lagu taageeray Al-Shabaab sidoo kalena dowladda looga soo horjeeday arrintaas maxaa ka leedahay ma jirto arrintaas waana been abuur bal shirka jiraa'id wuxuu taageerayay haddii aad fiiriso baragrafka u horeeya waxaan tanaa in malmar warqadda af soomaaliga ay siisaa baragrafka u horeeya waxaan jeclahay inaan akhriyo la ii ogolaado baragrafka u horeeya annagu ogsoon
oo aaminsan in dagaalka u dhaxay ciidamada dawladda iyo al-shabaab uu keenay walaac joogto ah oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo ujeedooyin propaganda ah waxaanu ka walaacsanahay hayeeshee tallaabooyinka ku jira go'aankaas bal wuxuu taageerayay go'aanada dawladda ayuu taageeray oo xoojinayay wuxuuna ka soo horjeeday adeegsiga propagandada wasaaradda warfaafinta waxay soo saartay joojin warbaahinta internetka ee argagixiso isticmaasho waxay ku socotaa warqadan wasaaradda boostada isgaarsiinta ayadana sidoo kaleeto warqad kale soo saartay shirkin jaraa'id iyo labadaas go'aan oo ka soo kala baxay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta muxuu yahay xiriir ka dhexeeya waa mahadsan tahay shirkeena jaraa'id haba yaraatee wax saameyn ah kuma laha xiriirna lama laha arrinta ku saabsan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta sababtoo ah xorriyatul qowlka iyo shaqada xorriyadda warbaahinta ee aan ka shaqeyno ma qusayso arrimaha ku saabsan isgaarsiinta iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta sidaa darteed ma loo ictibaarin karo shirkeena jaraa'idna kuma jirin meelna kagama xusna afkeennuna kuma sheegin arrin ku saabsan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta baraha bulshada ee al-shabaab ee isticmaalaan ee ay ku faafiyaan barbagaandada dowladda lidka ku ah in la xiro inaad ka soo horjeesateen ayaa ku jirtay eedaha lagu jeediyey ama shirka jaraa'id arrintaas ma ku saabsanaa ama adugu si gaara arrintaas ma ugu soo horjeesatay maya shirka jaraa'id kuma jirin kumana saabsanayn annaguna kama hadlin mana ka soo horjeedsan bal waxaan taageeraynay in baraha loo isticmaalo propagandada la joojiyo taas oo kor u qaadaysa shaqadeenna iyo shaqada warbaahinta madaxa bannaan ayay sii taageeraysaa oo sii xoojinaysaa waxyaabihii shirka jaraa'id waxaa ku jiray dowladda soomaaliya go'aanada ay ku saabsan saxaafadda annaga nalagalama tashan markii hore ma jirtaa in laydinkala tashado jiray ama laydinka talageli jiray arrimaha saameynta ku leh saxaafadda haddii arrintaas jirtana tusaalooyin manoo sheegi kartaa waa mahadsan tahay waxaan rajaynayaa in faahfaahin fiican aan bixiyo lay ogolaado waqti haa marka ugu horeysa annaga iyo wasaaradda warfaafinta waxaa naga dhexeeyey wada shaqayn dhow oo ku saabsan arrimaha taabanaya shaqada warbaahinta iyo saxafiyiinta aan annagu u nahay hormuudka iyo hoggaanka iyo madaxda aan u nahay haddaan nahay ururada warbaahinta waxaa dhici jiray kulamo wada tashi oo mar kasta ama dhinaca wasaaradda ka imaan jiray ama dhinaceenna ka imaan jiray waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago maxkamadda sharafta leh iyo qareennadaba caddeymaha ku saabsan sida ay u dhici jireen arrimahaas ay u dhici jireen 28 October 2018 tusaalayaasha maadaama tusaalayaal la iweydiiyey ma tusaalayaashana raacawa okay way 28 October 2018 tusaale wasaaradda warfaafintu waxay nagu casuuntay shirka heerka sare ee badqabka saxafiyiinta soomaaliyeed oo ka dhacay hoteelka royal palace magaalada muqdisho caddaynta hadda u baahataan waa diyaar dhammaadkii bishaas october 2019 waxaan kulan yeelanay agaasimaha guud oo markaas kusimo agaasimo ahaa ee wasaaradda warfaafinta kulankaas wuxuu ka dhacay hoteelka SYL waxaan ka hadalnay arrimo ku saabsan khidmadda lagu soo rogayay warbaahinta caalamiga ah ee laga daawado soomaaliya
وحان كهدلني لعقل قصور رجاي استعمال كبرها بولشدة لبضع الريموت وما دام أورك صحفيين تأن هاي أي وزارة جارهان أجاسمها جود كوح ومركز كسمها عبد الرحمن يوسف عدالة وحان أش جاي مرقاتنا ويلاد هذي لبضع هيلكرا إن أنا أنجو أرنت أسفرها لجي لكر ما دام أي خدمة يلا عقد تعبان يسوع أرنت أصنع أي تهدور كوزارة المالية ده أغسط راليه هو أغسط سديد إلى باتن كذي لبكون إلى باتن كي دوت أي قبطي تلفزيون كا إس إن تي في وحدود داسي لوجه اللي حرك ورباهن تا سوماليات أو دوت ديس أي سعتي وزارة ورفافيتو حين نقصتين دوت داس نمانو كهذا النوع عبشذا أي ولاعة أنقبنو هل كاس أيان دوت دي وقا قيب قلنا يكون الصوبان لقني عديمه مقالذي ويالان وحي قيب كأهيد كل ماذا وتشيق أي هولها سعودي een todobiyo labaatankii may 2022 iyo labada wasiir ku xigeenka warfaafinta ay hadda joogo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaan kulan ku yeelanay hoteelka Dekale magaalada Muqdisho oo airport-ka ku dhixyaala wuxuu iigu hambalyeeyay shaqada saxafiyinta iyo howlaha aan wadno wuxuu igu codsaday maadaama dawlad cusub ay dhalatay 15kii may ee doorasho dhacday oo madaxweyne cusub yimid in kulan wasaaradda warfaafinta ay qaban qaabin doonto wada tashi ah madaxweynaha lala yeelanay aan ka soo qayb galay arintaas oo aan ka aqbalay 16kii August 2022 waxaa markala ku casuunay shirka arimaha badqabka saxafiyinta haweenka ah oo ururka saxafiyinta SGS uu qabanayay arintaas oo uu markaa naga cudur daartay laakiin noo soo diray qof kale oo wakiil ahaa wasaaradda ka socday 13kii May doorashadii madaxtinimada oo 15kii dhacay isla maalin ka hor gudoomiyaha baarlamaanka ayaa noogu yeeray kulan wada tashi ah oo arinta saxaafadda ku saabsan iyo sidii warbaahinta ay uga qayb gali lahayd tabinta doorashada oo aan mar kale ka qayb gali cadeymeed ay yeelan taas waxay muujinaysaa su'aashaad ahayd ma jireen ama dhaqanku ma aha in la idin weydiiyo oo la idin kala tasho waa maasan tan waxa la sheegay SGS oo adiga aad ku jirto dadka madaxda ah in aanay diiwaan gashanayn oo ay tahay urur la iska sameeyay oo aan sharci ku dhisnayn oo aan diiwaan gashanayn oo sharciga saxaafadan soo maray waa maasan tahay SGS waxay haysataa dhammaan heerarka diiwaangelinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wata cadeymihii markii lagu soo xiray kadib oo damaanada lagu siiyey wixii ka dambeeyay ma jiraan qoraallo aad samaysay ama warbaahin aad ka hadashay maya ma jirto biijka la sheegay biijka la sheegay in qoraallada lagu faafiyay ee STS ma biij adiga aad leedahay mis waa biij urur u leh beejka la sheegay qoraal lagu faafiyay waa beejka organization-ka beej urur waa beej shakhsi ma aha abdullana kama ahan user maamul kama aha beejka gaarka ah ma jiraan wax aad ku qorto adiga ama idaacad aad ka sii daysay intii aad xirneeday waxaan idaacad ka sii daayay ama aan qoray tan iyo intii aan xirnaa ma jirto oo beejka shakhsiga aan ku qoray waa maasan tahay waxaan rabaa أنا جو عربة أنا أنت أس كوس أوكي وحربة وحنا لو داري فيديو أبي أهل كاس فيديو نين أو هاد لايو أو وحي عبو كشيكين عيو فيديو جاس أبي أفرد ذي محو كوساب سنين مناسبة فاميل
oo dhinacna dhaqanka ahayd dhinacna arooska ahayd ayaa lagu casuumay ehelkayga ay leeyihiin ayaan tegay oo aan ka qayb galay kama hadlin kama qudbaynin dadka hadlaya waxay ku hadlayaan lama soconin mana fahamsanayn iyo mana qorneyn anna uma qorin in kulankaas aad adigu abaabushay oo aad ugu talagashay inaad fidna ku kiciso aa lagugu eedeeyey waa been abuur qofka eedaynta keena laga rabaa inuu u caddeeyo inuu aniga abaabulay oo sameeyey oo meesha ka hadlay waa maasan tahay beijka s t s waxyaabaha lagu qoray waxaa ka mid ah sida la sheegay in wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo iyo adiga ay dacwada ka dhexeyso ama s t s s t s iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta maxaa u dhexeeya dagaal eh ama xiriir eh bal arrintaas maadaama beijku uu soo qoray waa mahadsan tahay cabdiraxmaan cadaala wuxuu ahaa nin saxafi ah oo aan muddo dheer isnaqaanay ha yeeshee ay noo dhexaysay khilaaf aan anigu ku tilmaami karo inuu yahay shaqsi marna ku saabsanaa dano dhaqaale marna ku saabsanaa arrimo shaqsi ku saabsanaa 2018kii waxaa la shaqaynayay idaacadda b b c da qaybteeda wall serviceka waxaanu soomaaliya ka samayn jirnay barnaamijyo documentary ah wasaaradda warfaafintu waxay siin jirtay saxafiyiinta imaanayo dibadda ka imaanayo fasax ay dalka ku soo galaan oo aan fiisa ahayn laakiin fasax kale ah oo lacago looga qaadi jiray saxafiyiinta tusaalooyinkoodan aan hayo muddo dhowr jeer ayaan codsiyadaas wasaaradda geystay lagana aqbalay aniga shaqsiyan iyo tiimkii ila socday laakiin aan su-aal ka keenay lacago $200 oo qof kasta laga rabay maadaama aan ahay muwaadin dadka imaanayna saxafiyiin ay yihiin fiisoha iyo arrimaha dalku galkana ay leedahay immigrationka ay leedahay warqadda lacagta aan ku bixinana aysan ahayn rasiid wasaarad maaliyadeed arrintaas ayay meesha ugu horreysay ee cadaawadda ah ay ka soo bilaabatay 2018 mar kale waxaan ka wada shaqaynay barnaamij la yidhaahdo cafis waxaana dhex maray arrin ku saabsan lacag oo uu markhaatina leedahay dhowr jeer aan ka waayey laakiin markii dambe aan si dirqi ah iyo dhibaato ah aan uga helay markii la bilaabay ururka s j s 2019 codsigii ugu horreeyey ee ku saabsanaa diiwaangelinta ururka markii aan wasaaradda geysanay maadaama uu ahaa agaasimo guud uu ahaa arrintaas wuxuu ka keenay su-aal gaar ahaan magaca ururka ee aan wadano ee ah soomaali soomaaliga ku jirto aniguna waxaan ku yidhi miyaanan soomaali ahayn oo soomaalinimada noo diidan tahay inkastoo fasaxayna markii dambe lehel waa mahadsan tahay abukaate iraalio waa dhammayn rabaa waxaanagayaabaha naga dhexeeya waxaa ka mid ah iyadana in maalintii aanu qabanaynay shirka jaraa'id subaxdeedii si shaqsi ah uu u soo wacay guddoomiyahayga maxamed ibraahim isaaq oo uu yidhi haddii shirka jaraa'id aad qabataan waxaan idinla dagaalamayaa sidii al-shabaab gaar ahaan magacayga ayuu sheegay oo ah cabdalla muumin ayuu sheegay waxaa jirta 2020kii in wiil saxafi ah oo la yidhaahdo maxamed cabdiwahaab abuuja la xiray oo nabasugudu ay xirtay wasaaradda warfaafintuna warqad ay soo saartay maadaama aan ka mid ahaa dadkii difaacayay wariyahaasi waxaa iyadana meeshaasi ka dhalatay cadaawad shaqsi ah markii kiiskii wariyihii u dhammaaday ee abuuje la sii daayay 7 November 2020kii subax 3 saac ah anigoo fadhiya hoteelka afriik kilomiter 4 waxaa isoo wacay xeerealiya ku-xigeenka farxaan xuseen oo hadda inta fadhiya oo iigu hanjabay in uu kiis iga geynaayo maxkamadda oona uu dacweynaayo taleefankayga shaqsiga ayuuna iga soo wacay waa maasan tahay su-aala aniga intaas su-aala lee ka jawaabu haya gudoomiye waa maasan tahay
بسم الله الرحمن الرحيم عاش الله ودينا مدن قدومي محكمة الشرف تله مركوبة الحرب عينا نفتيميو إن أي محكمة ديلوغا تو إن هذه سنة ودين كر سؤال توصى سؤال حرن الله بضبط سؤال ففاسن سؤال حرن الله بضبط إن عبد الله إن أنا ما جاي وحاله فرحان وحنا هاي حرن لي waxaan ku weydiin doonaa su'aalo su'aashaan rabo inaad ha iyo may uga jawaabto waan ku sheegayaa su'aashaan rabo inaad faahfaahsan waad faahfaahinay way fantaa umuleena abdalla mar kale magacaagu saddexan ii sheeg adoo raali abdalla ahmed muumin abdalla ahmed abdalla ما عاد كشغيزا ورباهين تان كشغيا ورباهين تو فرم بدن تاي ما عاد كشغيزا سبيسيفيك شقا قارا موسيقى بتاع يجي العلم فاهمين انا قلت سالي وحانا هاي حير لاليح نيكاس يجسور جيدا هو لوير ودومي هو محكمة حدنا وحان سلانا هاي باه شرعي قانا سلانا هاي بركا صحافة ودلت وين مركز سيدا دكتور محاد قبطة ولم فهمي سؤال شخص وحن ربعينا تصالي سيسو سؤالي تاكبونا سيكرا محكبات من كرمنا ايو شقدي شقدي ذو وحن هاي صحفي وحن هاي حقيها قود أوروك صحفيين تا سومالي جورنال سيندكيت وحن هاي حقيها قود دلدة بتقبك صحفيين تا اسم اس جي أقول سيكاك بتشكرتا عبد الله كان waxa ku qoran in aad tahay ama titlekaagu yahay secretary general oo sidaas sheegtay STS ah wariyeynimo kuma cada aqoonsi inaad wariye tahay ah ma la wadaagi kartaa sideen ku noqday xukayaha guud hadaanan saxafi ahayn sidoo qof saxafi aan ahayn xukayaha guud ee ururka saxafiyiinta ku noqon kara سؤالاً سامي فهمين وح عدينا يا حرة إن لا يجي العيون حوية ففاي وح عدينا يا ترافيك وركي وح عدينا يا دمانة قنصية ذي ذا أو أهداف ربطان سحفي وياه دوس واجد أنت سحفي أي طال تراك ريكورد كا قرالة دوكيومنتيشن كا وحصل أن عدينا أول هيليكرو ملايين إي ملايين إي ملايين هذه أي تهي أي ديكار أي كورن تهي سحفي وديار إذا المحكمة دول وذاك إنا وإنا وحرف رجال هاي وقت نص سنة أنا كسوق هذا حفيزك حد ما أنا خوف نو درتان حد هل كان ميسكم كم هاي أما سنتة عبد الله Somali STS عن مركز السوق قبي STS قرما يلا أساسي لا بكون إسرائيلي تون يا أساسي صحفيين حبناها كأ حكمت وشك كو يلا بعضي قرنا هاي تتك أساس مؤسسين تا موحر ما فهمي سؤال شيء إيه أدي وسجل موحر تام مقعيو كورس مقعيار دبا waxaa asaasay saxafiyiinta xubnaha ka ah oo ugu horeeyay Cabdulla Axmed Muumin oo ku xigo Maxamed Ibraahim oo ku xigo Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku xigo Cabdullaahi Cali Abdulle iyo intaas oo magacyo oo hadii aan hadda bilaabo ilaa bari aan wadi karo
Exactly, ha. Profile SGS من كل وضع يكرا. ما دام عدم اللي ويدين محكمة تنصيرنا. ما صنته. وحنقع صنع أن صوت دعوة عنه كونستيشنكا عن كل وضع عنه. صوت دعوة مع صنعنا. ماي. وحي عاد ما أنت ماشى كشرتو أيا إن البريء نقطو إن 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 حبس عقشو أي كحيرتها ما دام محكمة الوزارة وعربنا محكمة دا وأنا دارتي دار المرسي وجدكن وحوا إن رنت شرتو دع عندك نقطو وحل ودينه حيل عليه وحل ربا حيل عليه سؤاله ودينه سؤال الطبيعي وقف عادي لو يدينه ويديسه عبد الله أذين وحل ربا سؤاله إنك جوابته فرفر كتاجي مدمد كتاج مجرته سؤاله ويدية كجواب حال لا لي سؤال شيء عن هبونين إن ويديسو يعني سنة ويديسو أنا قاعد كان قبلنا عبد الله مركم محكمة ضاي دين حيسة لكن سيد موقت هذا ما أه سؤالي محكمة دون كسيس عن كرتو مركم سؤال ودي دبيع وجواب هدي أي سؤال حد جذب أو كم بحث الحين ده كشرعي محكمة ضاي أوتها قالوا كعلنيس مركم عاد وجواب سؤاله بروفايل كيو ويدي حاطنا بروفايل كإن حد أنت محكمة صعوت الدعوة عنه فرتن كسرنا أوكي عبد الله حرب أنا كويديو يا معمولا بيجك إس جي إس كل هذا على تويتر كا فيسبوك تيم كا كوميونيكيشن كا يا معمولا سبيسيفيك هبل بعو بعنا يمكن كويديو يا معمولا هبل بعو بعنا تيم كا كوميونيكيشن كا يا معمولا يا كويديو محمد إبراهيم محمد إبراهيم بقى معمله أوكي قدنا قد عبد الله هداي وحن هالكن كشني كليب كا لاير كومر كويدي وحد كل جوا بتاع حفلات عروس بقاهي ونقول جوكا محكمة دوشة si kooban xiriirka ka dhaxeeya kiiskaaga iyo xaflad arooska wax ka dhaxeeya xaflad dhaqan iyo kiiska arooska kiiska keega wax ka dhaxeeya ma jiraan sida qof kasta u tiri wuxuu ka yimid qabiil iyo beel ayaan aniguna uga dhashay beel iyo famil kamana reebani inaan ka qayb galo munaasabadaha familka sida aroosyada iyo dhaqanka een clipka waxaan ku soo bandhignay nin dhalinyaro ah oo hanjabaya oo dhaaya kiiska Cabdalla Muumin wuxuu waxaan u dilayaa qof ninka ayaa aad maxay suutiin ma fahmin ee jilci اوكي عبد الله مؤمن اديغه waxa tahay sida sheegtay xogayaha guud ee STS ya ku dorte golaha ururkaas uduu gudoomiye golaha ururka markaan profile ka aragno ayaan arki lahayn su'aashaas way ku xidhan tahay su'aal ayaa halkaas ku xidhan waxa rabaa inaan ku weydiiyo Cabdalla waxa soo bandhignay haday in page-ka STS lagu soo bandhigay warar lagu cambaareynayo dad mas'uuliyiin ah waa ka mid yihiin hay'adaha garsoorka maxkamaddu buu sheegi kartaa cid soo dhigtay wararkaas ma fahmin
وكوعلنا STS بيجيج كده تويتر كي فيسبوك أو حالة صور دي ورد بين أبورة أو عن محكمة دلا شير قرين وعند مغلي يسمر كان لشير قرين إني أو عن آخرني حد أنا كجرب بيجيج كده هذه لفيري ما دام حق هي جود STS أتهاي عدة صور دي تورر كاس أو كيس كذا حد أنا الله حديرة عدة صور دي تورر كاس محكمة دوشة وحنجعلنا سؤال سكر ناودت وحلو صقر قرال قرال كاسو وحو تابنا أي شخصيات وتابنا يا صقر أي قرال كاس شو إيش اسمه تيم كوميونيكيشن كا قدونك عبد الله أفرت بيشا يلحدي بشي تمنات هذه أنا قلتني وحا دولد الصومالية يسوع سارتي كوي تمنات واي بشي ما بشي تمنات واي أفرتي يلحدي بشي تمنات وزارة دورفا فينتا وزارة دا بوستيس كارسين تو حيسوع سارين قعانو أي كحريان براها انترنت كي على شباب استعمالان حد دبا قعان دولدت إلا قهري ما دو إنه يدم بتاعي مؤكتاي ها يا مير ما فهم من أفرت بيشة ها أفرت يلحدي بيشة كوي أفرت يلحدي بيشة طبنا الله بكون يلا باتن وزارة دور فافينتا حكومة فدرال الصومالية وزارة بوستدي إسكارسينتا ee wasaaradda federaalka Soomaaliya ayadana dawladda federaalka Soomaaliya waxay soo saareen go'aano isxambaarsan oo ay ku joojinayaan baraha internetka ee Alshabaab isticmaalaan su'aashu markaa waxay tahay in go'aan dawladda laga hor yimaado inay dambi tahay ma ogtahay haye maya haye maya waan ogahay عبد الله شركة جرايد القبطي واحد كجري دولد ما إن الله تشن سيدان أجاهي قان كاس وحاكو قرن وأن محكمة دنا له ذاقني حدا نعم كتوش كرنو وحاكو قرن إن له هري براها إنترنت على الشباب دولد دون إن استقال كجرتوي على الشباب ودقال يعني وأكته إن دفاع أمن قرن كلا على تشتو سحميا وكحمي سوهاشاس إن أنا إسهاي ما يمن غنكر سوهاشاس وحنك قبع الضوط كما حلين أرنكو سابسن أمني قرن وحنك حلي حرية القول إيا صحافة لانك حلي ور صحافة يدك نوا يكون قرن تهي منا أها إن أسوهاشا ودكتو أمني قرن وما سنت قدومي بغن قدومي وحاوتسنا سؤالا إيقا عبدالله سياوو يديو شرعيقا إيه وقل إنو أوغي جواك محكمة دو والله بقرب إنا نوسي ناتا إن رجينيا أنا لا بد دفاع شرعي وسوي وقولي أنا من قدومين ويا وقلا توالي وحي توضيحين أيوة أردت تقدير كذا مقيمات كذا المعرفين محكمة أوغندا عبد الله شركة جرايد واحد كل شركتي إن الدولة دو حرتي لا دجال يسوع صحافة دو حرتها وأي حد أي حرمور بهني محكمة دو ملو ذا يكرتها هل بيج أو كم إذا بيج كاس وأي لا ذا هي أو وصل لهن على الشباب مدين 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 عبد الله
شركه جرايد واحد كوب لوضي دولد وعياريسا وحقات كوضع عيارتا ليش عاشقت شركه جرايد كل شيء محكمه مو في شركتها وما سنت ايش زي ودي سي قدومي وحر راينا ماشي اصلا سيف عن نقطه اس ودغيستيد شركه جرايد تدفرتي بشا شركة نجرة إت عيراد سوري أفرتي بيش وسوقة تحفيز كحالين تو وجر جرنا ولا جو جوي قايبيه قدم بيه قايبيه ده حيا أنت اللي إسكو جر جري لقب بالله بشركة جرة إت وحن وضنا السقوط ده ميسترن عرجينا محكمة الناس يس فرصة إن اللي جيست أول الدعوة السقوط ده ميسترن كسوقة السقوط ده ميسترن ماشي الدنيا كيجر تعم بالله عمر دمات عمر ده سدار بتوفسر ereyga waxa soo qaadatay dawladdu way dheeldheelaysa dawladdu way ciyaareysa wayna dheeldheelaysa hadaba maxkamaddu u sheegay dadweynaha hoolka ku sugan sida ay dawladdu u dheeldheesho ama sad waxaan gudoomiye ka hadlaynay oo shirkeena jiraad ku saabsanaa sida ogtahay qof kasto magaalada muqdisho joogana uu og yahay saxafiyintu ma hubaysna gawaari bulad burufna ma haystaan aniga kula hadlay gudoomiye 2015kii bishii January ayaan dalkan ka qaxay waxaan oga qaxay hanjabaad iyo weerar naftayda ka dhan ah oo al-shabaab ay ugu soo qaaday marka aan saas leey gudoomiye cadeymeedi ayaa waa documented waan kula wadaagi karaa mar alaal marka u baahato maxkamada sharafta leh dawlad ima difaacin waxaan ku qasbanaade gudoomiye caruurteedi ee aniga ina magaalada muqdisho oo aan inta kula ekaade ka qaxo oo aan dalka dibadiisa u qaxo habsi aan ka qabo ururka al-shabaab hay'adii amniga iyo dawladdi daryeel iyo difaac minna ima siin markii aan dalka dib ugu soo laabtay 2019 waxaan bilaawnay inaan difaacno oo u adeegno saxafiyinta Soomaaliyeed oo hadda dadka aan ka hadlaayo arintooda aan u hadlay ay ka mid yihiin dhamaantood waxaad ogtahay xaaladaha iyo duruufaha ay ku nool yihiin saxafiyinta ku nool dalkan oo meel kasta oo kamida joogo ka soo warramo iyo xaaladooda dhinaca dhaqaalaha ayaad ogtahay waxaan rabaa gudoomiye inaan ku xusuusiyo oo kula wadaago sanadkii 2012 magaalada Muqdisho ayaan joogay oo doorasho ay ka dhacaysay oo saxafiyinta ay kamid ahaayeen dadkii tabinaya doorashada iyo isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay gudoomiye sanadkaas 2012kii 18 saxafiyiin ah oo qaarkood qaraabo dhow ila yihiin qaarkoodna saaxiibo aan wada shaqeynay yihiin ayaa la dilay mid kamida oo dadkii dilay inta loo soo qabtay cadaalad loo helay gudoomiye ma ay jirto waxa maalin walba ku noolnahay walwalkaas joogtada ah ayaa la noolnahay aniga kula hadlaya ma haysto gaari iyo ilaalo midna ma haysto sida darteed hadalkayga marka wuxuu ahaa su'aashil ii weydiiyay hadalkayga wuxuu ahaa amniga saxafiyinta sidee loogu dheeldheelaya waxa loogu dheeldheelaya hadii gudoomiye la yiraahdo waxaad wajahaysaan urur hubaysan oo dadka saxafiyinta iska dhaafay xataa mas'uuliyiinta dawladda ee hubka haysatay weeraraya marka saxafiyinta ay ka hortagaan oo ay wajahaan badbaado iyo daryeel iyo daafacna aan la siinin waxay taas noqonaysaa oo noogu muuqata inay tahay dheeldheel mid aan ka hadlaynin taas way waxaanan ku darnay oo raacsan haddii aad dib u raacdo hadalka waxaan u baahanahay in amniga saxafiyinta laga fikiro laga taxadar bal waxaan jeedinaynaa codsi ah wal hana la difaaco hana la ilaaliyo Cabdalla mar kale ayaa kugu celinaya go'aannada dawladdu ay soo saartay waxay joojinayeen 8 konto ama bar internet oo ay argixisadu isticmaalaan maxkamadda u sheeg xiriirka ka dhexeeya shirkaaga jaraa'id iyo go'aanka aad ka hortimid ee dawladda ka soo baxay bal isku xid wax xiriir ah iyo wax shaqo isku ma leh mowduucaasna kamaanan hadlin waxaan ka hadlaynay xurriyadda saxaafadda iyo warbaahinta sharciga ah haddii aad dhageysato gudoomiye shirkeega jaraa'id waxaa ku jirta warbaahinta sharciga ah ee dalkan ka jirto see la yeeli doonaa arrinta ma saameynaysaa mise ma saameynayso simbali waxay ahayd in la waadixiyo na la yiraahdo tan ma qusaysay tan ay qusaysaa gudoomiye
halkaas waxaan rabaa inaan mudane gudoomiye si faahfaahin su'aal kale ku celinayo oo xiriir ka dhow midaas. Cabdallah, shirka jaraa'id waxaad ku soo qaadatay go'aanka wasaaradda warfaafinta iyo go'aanka wasaaradda boostada. Shirka jaraa'id baad dabcan ka arki doontaa ee dhammayska tiran ee adigu hayso. Kaan anagu maxkamaddu soo bandhignayna way ku caddayd. xiriirka marka ka dhexeeya waxaa rabaa in si fiican loo fahmo adiguna aad difaacaaga ku dirsid. xiriirka ka dhexeeya saxaafadda xorta ah iyo bar internet oo argixis isticmaasho maxkamadda u sheeg. gudoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado meesha shirkiga jaraa'id ee kaga jirta wasaaradda boostada inuu xeraaliyaha ka soo saaro shirka jaraa'id. adoo mahadsan. kamaba hadlin ba arrin ku saabsan wasaaradda boostada. shirkiga jaraa'id iyo qoraalka iyo codka meelna kagama jirto wasaaradda boostada iyo arrin ay soo saartay. micnaha wuxuu leeyahay mudane gudoomiye, wuxuu leeyahay wuxuu kow ku bilaabayaa go'aanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta taariikhu soo baxuu sheegaya. wuxuu soo saaraya haddana uu leeyahay go'aanka wasaaradda boostada ka soo baxay iyo taariikhu soo baxuu sheegaya. shirkiisa jaraa'id bayna ku qorantay. inuu maxkamad horteed ka been sheegay shirkiisa jaraa'id ha laga qoray. gudoomiye, shirki jaraa'id baan dib 19 soo bandhigi karaa. way wasaaraddu difiraya, wasaaraddu dafiraya gudoomiye. wasaaradda horta wasaarad su'aashayda ka jawaab. xeerka warbaahinta qaranka ma taqaanaa? gudoomiye, reference-ka iyo waxaan rabaa in aad raalli oo maxkamadda la hadlay. gudoomiye, waxaan rabaa reference-ka iyo in la kala fahmo. waxaan ka hadlaynay wasaaradda warfaafinta go'aanka ay soo saartay, taas waa nuqda cad. xeerka warbaahinta xeerka warbaahinta ma akhriday weliga? dadkii lagala tashadaan ka mid ahaa ee akhriyay, khulaaseeyey, ku noqnoqday, dooda ka galay ma taqaanaa waxa uu kaa reebayo iyo waxa uu fusinayo? xooggiis anuu bay difaacaya. waxa uu jabiyey inaan isku xidha macnaha xarba inaad ii faahfaahiso xeerka saxaafadda haddaad aqoon u leedahay. haddii kale anaa ku dhiibaya waxa uu kaa reebayo adigoo soo qaadanaya artikalka maxkamaddan uu sheegay. ama xeerka warbaahinta waxaa la yidhahdaa amendment law ama xeerka wax ka beddelka xeerka warbaahinta soomaaliya august 2020 faahfaahin ay weydiisay august 2020 ayuu soo baxay. inkastoo dood ay ka taagan tahay weli oo wadatashi ay tahay in dib loogu laabto, codsigaasna aan jeedinay oo noo maqan yahay oo xafiiska madaxweynaha ay ka ra-iisul wasaarehoba noogu maqan yahay, xeerka wuxuu ka hadlayaa sida ay u shaqaynayso warbaahinta, saxafiyiinta, iyo xorriyadda saxaafadda iyo arrimaha la ku saabsan faafreebka ayuu diidayaa. xeerka
su'aashii oo ku cilaya waraqana ba tiri adiga muxuu ka reebaya wariyaha xeerku muxuu ka reebaya abdallah hadda waxa sheegtay markuu qareenku su'aal ku weydiinayay in STS ay ka diiwaan gashan tahay hay-adaha dowladda oo dhan saxmi taarintaas ha okay yaa ka mid ah hay-adaha ka diiwaan gashantiin wasaaradda farfaafinta heer federaal وزارة ورفافين تهير دولة قولت بنتلان حفيسة دا كلا دولة دا سيد حفيس كرز وزارها قيب تيسا اعلامك واحد دكومينتي وان دلو ذا يكرت مجرى جست midka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tusa abdallah wasaaradda warfaafinta oo aad i tustay dukumentigeeda waxay 8 bishan aan ku jirno ee maanta 15-ka ah ku soo jawaabtay weydiin uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku weydiiyey in soomaali ama STS aan ku soo gaabay STS aysan ka diiwaan gashanay wasaaradda warfaafinta maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas marka aan arko qoraalkaas ayaan ku siin karaa jawaabta waxaa ku seexan agaasimaha guud ee hadda jooga waxaa dukumentigan ayaa la wadaagtan kaa codsana waan kuubiyaan la ku siin su-aasha mar kale ku celinaa wasaaradda warfaafinta waa wasaaraddii warfaafinta maanta agaasimaa jooga shalay mid baa jooga berri mid kala jooga laakiin arkiibeedii wasaaraddu waa arkiibeedii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee anigu hadda ka joogo haddaan 10 sano kadib aad wax weydiiso wixii uu ahayo wuu ka jawaabayaa wuxuuna ahayn arkiib yule su-aasha aan ka jawaabay marka aan ku weydiinaya waxa waaye warqadan maxaad kaga jawaabaysaa ma beenaynaysaa mise horumaynaysaa labadaa su-aal ayma furnaa because ayma soo qorin mana ogo waxay ku saabsan tahay marka mana beenayn karin mana rumayn karin waa la wadaagay فاطمة
oo dawladda Soomaaliya ay qabatay oo ay sheegtay in ay ku joojinayso baraha internetka Al-Shabaab sidoo kale waxay ku sheegtay in ay ku xoojinayso ku garab taagantahay saxaafadda xurta iyo xurriyadda qolka soo siyaas maayn maay okay shirka jaraa'id ee wasaaraddu qabatay ee aan soo bandhignay sidaad u fahantay maxkamaddu sheegtay shirka jaraa'id waxaan walaac ka muujinay go'aanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxaana sheegnay waxyaabaha walaacayna uu ku saabsan yahay annagoo ka bilownay inaan ognahay xaaladda hadda lagu jiro iyo marxaladda lagu jiro oo dabcan la wada daawan doon intaasuu ku saabsanaa gudoomiye su-aashii muna aadin waan ku celinaa waxaa codsanayaa inay saytaha u jabto maadaama kiis maxkamada ay rabto inay cadaalad ka gaadho eedaysan u dhaartay annagu aanaan bilaash u tahay meeshaas aan yaa waxaan ka codsanayaa eedaysanaha inuu su-aashii toos u abaaro walaaca uu ka muujiyey ma weydiin maya su-aashaa weydiisu-aasha aan weydiiyey mudane guddoomiye marka hore waxay ahayd waxaan soo bandhignay in wasiirka wasaaradda warfaafa wasiir ku-xigeenka oo ka hadlaya inuu xoojinayo saxaafadda xorta iyo xurriyatul qowlka eedaysanuhu waa diiday ma lagu sheegin ayuu dhahay haddaba micnaha iyadoo la tafsiirinayn oo aan aragti uu asagu qabo shucuurtiisa uuna muujinayn shirka jaraa'id iyo hadalladii uu ku hadlayay wasiirku uu ka fahmay maxkamadda hawsha intaas arag aniga ma fahmin guddoomiye raallaho aan mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan cadaala wuxuu qabtay shir jaraa'id haddii aad daawato ama dhegaysato shirkiisa jaraa'id wuxuu dembiyeeyey guddoomiye ereyga dembi ayuu isticmaalay shaqada saxaafadda xorta ah ee ay qabanayso ee dalkan u hayso ayuu ku tilmaamay dembi sidaa og tahay sharciyadu dalkuna sheegayaan dembiga waxaa goyn kara waa ku dhib jawaabaya guddoomiye waxaa goyn kara maxkamad iyo hay-ado sharci oo kala dambeeyey ayaa goyn kara waxaa shirkeena jaraa'id ka fahmnay kuna sheegnay keenna oo qoraalkeena ay ku caddahay xaaladda lagu jiro inaan fahamsannah inuu dagaal jiro aan ognahay brobagandana ay jirto waxaan walaac ka qabnaa go-aanada soo baxay sida annaga oo aniga aan ugu horreeyo oo saxafiyiinta ka mid ah uu noo saamayn karo waxaana rabnaa in la bayaamiyo waxaana isticmaalay guddoomiye ereyga jumlo shirka jaraa'id waxaan yidhi jumlo ahaa guddoomiye wuxuu isku qabtay shirka jaraa'id ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta saxaafaddii sharciga ahayd ee dhibmanaha ahayd ee dalkan ka jirtay iyo al-shabaab ayuu isku qabtay guddoomiye shirka jaraa'id xaqna taas nooguma muuqan taasaan ka fahannay su-aasheyda aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa waaye oo aan rabo in la fahmo ilaa haddana aan la fahmin wasaaradda warkeedu ugu caddaa iyadoo oo bablicana waa kana waa la helayaa go-aano qoran oo aan maxkamadda la wadaagnay ayaa jiro marnaba wasaaradda afkeeda kama aysan sheegin iyo wasaaradaha go-aanada soo saaray inay la dagaalayaan xorriyatul qowlka iyo saxaafadda xorta ah bara internet oo 1, 2, 3 or 8 xaba ayay joojiyeen su-aasha cabdalla muumin aan rabo inaan ku weydiyo waxaa waaye muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya go-aanada dawladdu ay soo saartay ee ay ku joojinayaan baraha argixiso isticmaasho iyo saxaafadda xorta shirkeeni jaraa'id wuu caddaa waana la daawan karaa jawaabtan soo wadaa shirkeeni jaraa'id wuu caddaa waana la daawan karaa waana bayaan ma aanan sheegin inaan dagaal la gelayno dowladda ama ka horjeedno go-aanadeeda waxaan sheegnay inaan nahay oo matalayno saxafiyiinta sharciga ah ee dalkan ka shaqeeya ee dhibaatadu haysato waxaan sheegnay inaan walaac ka qabno
وحا كجري شركاسي جرايد انا باهنا هي غوانك جمله ان لا تفارقه برامج مشده الشباب انترنت كي الشباب استعمال الدولد جوجسي صحافه حرم او تقن عبد الله هاي مي مايا اوكي كما تشرفت له سؤاشس اني سيت هاي يو دكتورس حضلاده وحكمدها حاتري ان وحاتري وحاجر وريال نلا سو خريري او اي دولدو او هنجبتي هدي اي سو بنغان اني كا ارغدنيش محكمه بها دورتان انت وحب الله ما قرناي محكمه اشك ورياش كل سوء هاللي يقوش يجي إلى الدولة دكا أرقصنا يساعد عدى ما هي أنصب بالجام. شركة جرايد كم جيرين وريال الدولة أهنجبتي. إن كم جيرين وريال الدولة أهنجبتي شركة جرايد كم جيرين وحنك هاللي هذا رد فافهين وحنك هاللي قو أنا صوب حق دومية سامنت أيالن كران إن كين يسوع عبسي أرقصي. إني كيني كرتو عبسي ورياشو هدي أي تلاوة قادان أما وحي أي صوب من ديانو شيغان إلا غا أرغوصن كرو قدومي مركا أي محكمة دو أبا حطو مغايدة إيو أقسين كرنا محكمة دو اوكي سيدو كل شركه جرايد وحا كو قرنا حرمه ورباهين او لغا ساري عبسي كقبان وربحندي اي فلعلنتي شباب كيماتي ايضا من الوداي كرتا كنتم يا السنه يا مدن قدوم يا عصي جي هراء أي تاسلا شعطة ومهم ومهم ومهم. أوكي. براها إنترنت كي دولة دحير عبد الله. أديك ميالها ما يجيها. ما فهمين. براها إنترنت كي دولة دحير تي. أديك ميالها عبد الله أحمد ممنا. أحمد سؤالش أسأل ما قصيص ما دام عن برا إنترنت كهالين إيه ما قصيص سؤالش أسأل ما عبد الله أحمد مؤمن أديك وحاته هاي سياسة شغلتي إنك استوى على محكمة اللي هو ذا جويدي حكته بروفايل كا اس جي اس وانه ولي هي سنين وحاشا قلت انا تحويها اورو كا اس جي اس وحاد كو دودي انا ربطو انا دي لاليسو سحفين تا الصوماليه دو قرنتو ما امي سنتهي ان الدولد موادن كيدا كيلا لكرتو ما شايقان ان مركو قور ريسو وأنا هاي حقيها قلت وأنا هاي سحفي من أوجي مركز حفيز كحرياليها ونقضي ملك قاد أود كقاد سحفيين تمركو النقضي لكن موادين تأشيجة سنكمدة قدومي موادين كما هالين سحفيين تانك هاللي سحفيين ماي عبد الله أحمد مؤمن مؤكتهي إن مدحوينها قرنك جمهورية فدرال كصوماليا وكل واقعي الدقال سدح قيسودة وكلقة وكوقاضي وكوحا نهوديتك على الشباب هاي إنا نؤكنا هاي ورسحافظيتك بارغراف وقوه رأيك وقرنت ها أوكي مؤكتهي إن ويل صوماليات
gabar Soomaaliyeed ay dhimanayso oo ay dhaawacmayso ayadoo kula jirta inay si sharaf iyo karaamo ah ku noolato ha iyo meer waxaan waliba si oga waliba waxaan si oga in saxafiyiintu kamid yihiin kuwa dhimanaya si ay sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan waddankan xurriyadiisa ay qayb ka yihiin difaacooda aniguna aan kamid ah muwaadiniintaas ay sheegayso saxafiyiinta lagu daray ayaan oga ha ويل سوماليات وهوية سوماليات أي ده شيء وفرمه دجال ككل ما نايو كل دواعي ما يو دجال كوب مدحونو إعلاميين الصدق جيسها وأي كم تهاي ورباهنته إنه شباب لقوا عريامين يا دقالها يفرمه دجال إن الدولة دي كهر كانت صحافة حرتا سحمية هاي ما سحمة ما نسميني ما نسميني ما يو معنا أوكي إن عبد الله وحرب هنا فهمه مصر ميني بتري حتى أنا قوانك الدولة دعيات كورتيم حضر الله هذا نوح كم يدها لما أقبل كرو من يلين سيسك قبنا يا حكمة دوش مركل هذا نكون فافا في شركة جرايد وحقوق سب سنة وحق سيا صحافة حرطة أي سرعة أي دل كان كجرت كلي حقوق سب سنة قريب تاسان سؤال شاهد هذا حقوق سب سنة أنك جوابي كرا باش لك الصارا مهمة وقتي كان وين بدو وقت الوصل وقت بدنا نعيش في الوسط هذا ليه هذا اللي بيجي وقع دولة البعانة صح ما صار حسيت إنها aya waxa tirsi publiga adigu oo raba in aad bulshada iyo saxaafada iyo dawladda iska horkeento ma yeelayno uma hoggaansamin hadaba taasi macnaheedu Soomaaha in aad argixisada taageerasho haye maxkamaddu u sheeg kuma taageerayo okay dowlad Soomaaliyeed dagaal bay ku jirtaa wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya saxafi haduu dhimanayana kaas uu limid yahay saxaaf saxufiin baa furmaa dagaal ku dhimanaya waa markan ka hadlay saxaafada xortaa sidaan sheegay dawladdu marnaba ma soo hadal qaadin wax la dhawaa saxaafada xor bal ay waxay sheegtay inay taageerayso oo xujinayso xurriyadda qol su'aashida aan rabo inaan gabagabadii ku soo dhawaado waxa waay Cabdalla Axmed Muuminoos marka koowaad wariyaha aad rabto inaad difaacdo iyo wiilka furinta dagaalka ku dhimanaya maxkamaddu ma sheegi kartaa waxay ku kala duwan صحفي هو كان برشلونة أسوأ قد بيا حقيقة دعيسة مركز طبعا سيد الشريعة قبته قانون قد دركوا قبوا حركة عالمية طبعا وأنا صحفي جالس كان دفاعين صحفي مين أهم يجي وحول لم يدي هاي صحفي جالس أسوق حقوق أهي سنين بمنايا نوع مايا ولما أمني جيسي أن عد دفاعي سأني جرين أنا هنا أنكم ده marka la ayaan kugu celinaya haday lawyerku wuxuu waxa sheegtay su'aashida ugu dambeysa ugu dambeysa su'aashida ugu dambeysa haday waxa sheegtay mar uu qareen ku weydiiyay in wasaaradda warfaafintu ay la tashin jirtay ma u baahni afafan ka sii dhiganaya ma u baahni dood dib dheereed ee aad abukaata akhrinaysay oo arrimaha wariyashii saxaafadii ay idin kala tashin jirtay haday bay jirto
عبد الله أحمد مؤمن مجرتا وزارة ورفافينتا أما هي الدولدين إن كالاتا شتي وحقو سيئة أمني قرنك ما إياها قدومي أدور هالي أمني قرن كما هلين كما هلين ماي ماي موضوع أنا مكو صاحب صنع أمني قرن هيد كم إذا مكالة تشتي وح قصية أمني قرنك ما ي
وما سنتها مرك قدومي حقاً شرفت له قدومي شركة جرائد إعارت عن قوانين أيام نهاية وعن الربا مرك قرينا الجاري كل كهل الدونان وحاقب تدلدة ورباهنتا وأنجا عن حبنا كنهاي شن أروه كم ذا أو ميت كم ذا أنجا عن كنه مرك وحكوس أب سنة ولا وكم وجناي أمرك كسب حي oo aan u aragno in lagu caburinayo xurriyadda saxaafadda gaar ahaan shaqada ay sameeyaan waxay ahay warbaahinta sharciga ah ee dalka ka jirta ee shaqeynaysa in lagu soo reeyay amar cusub amarkaas oo jumla aha oo aan ku wareernay sida uu loo sameeynaayo maadaama ay ku jirtay ka hadalka arrimahaas waa dambi maadaama ay ku jirtay taas oo aan u maleeynay hadii aan anagu xataa qorno ama wariyash anaga naga midka ay quraan birka maani looga dhigi karo dambi maadaama uu arintaas ay tahay go'aan soo bax waxa rabna markii inoo la fasiro na leeyraado waxaana way sameyn kartiin waxaana ma sameyn kartiin ma fahmin gaanadu sayah shirkad وزارة فرنت. قدوي ما أركن إلا المذاقين ما أوقي وحكم شكر. ها. waxa su'aashu ku saabsan tahay marka saameynta aan ka walaacsanayn maxay ahayd ma fahmin gudoomiye shirkad jiraad waan dhageystay waxaan rabaa inaan ii ogolaato maadaama su'aasha aad keentay waxaan u fahmay su'aasha inay tahay saameynta aan ka walaacsanaydeen maxay ahayd haa gudoomiye warbaahinta laftirkeeda jirta ayaa waxaa loo kala qaybiyaa warbaahinta dhaqameedka ama warbaahinta taqliidiga ah oo telefishinka idaacadda raadiyaha iyo wargeyska oo hadda dalkan kusii dabar go-ay iyo warbaahintaas laftirkeed oo hadda noqotay nooc digital ah oo ku shaqeysa internetka iyo baraha bulshada ayay isu koobantay annagu waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay maadaama warbaahintii laftirkeedii okay marka jawaabtii taas ku filnaameyna warbaahin rasmi ah warbaahin rasmi ahayn ma jirto erbixin noocaas ma jirto laakiin waxaa jirta warbaahinta taqliidiga ah ayo warbaahinta cusub omniyo media la yiraahdo labadaas bisaa jirto gudoomiye waajibaadka organizationka labada organization ay qabtaan waxay tahay qofka meesha ka shaqeeya ama dadka hoggaankaas ka mid ah inay shaqadaas difaaca qabtaan marka waajibaadka organizationka ayay xilsaaran ha shaqadiisa waxay tahay difaacidda saxaa arrinta halka
waxaan raacnaa aad u fahmo goorma tan inta uu go'aanka soo baxay miyaa ha waxa jirta gudoomiye idaacadda radio hiiraan weyn oo ku taala magaalada beledweyne waxaan kula wada qoraaladan kugula wadaagaynaa ayaa la xiray afar wariye oo ka mid a idaacaddaasina waa la xiray xabsigaa la dhigay 24 saac ku dhawaad ay xabsiga ku jireen sababta loo xirayna waxay ahayd gudoomiye inay ka hadleen ciidan ka soo baxay deegaano ka tirsan gobolka hiiraan oo kadibna al-shabaab meeshaas ay qabsadeen soo galeen intaas bis ah ayaa loo xiray gudoomiye saameyntuna waxay ahayd warkii ka soo baxay wasaaradda rabit aan kugu dar gudoomiye waxaa jira weriye xubinnaga ah meembarkeenna ah oo magaalada kismaayo lagu xiray gudoomiye markii uu soo tebiyey hoteel la weeraray oo dad rayad ay ku dhinteen ayaa lasoo qabtay oo la xiray xabsiga la dhigay waxaana lagu qasbay inuu tirtiro warbixintii ayuu tirtiray waxaa la sii daayay keliya markii tv ga u shaqaynay warbixintii laga dhiliid gareyay oo la saaray waxaan jeclahay inaan kula wadaagno dokumentigaas waqtigeed ma ogi wuu qaldami karaa qof qaldami kara wuu jira ha waxaan rabaa gudoomiye su-aashaa inaan fahmo adi ma taqaana maa ka wadaa ma ogi mana aqaani ha ha barbara bulsho iyo raadiyaal ay leeyihin inay katikoriga wariye galaayeen in kale ma ogi gudoomiye urug saxfiyiinta aan joogo waxaan isticmaalnaa qaacido wariyaasha loo isticmaalo adoo mahadsan gudoomiye su-aasha maadaama ay weydiisay io ogolow inaan ka jawaabo si aan sharaxaad kuu siiyo su-aashan jawaabteed u fahantid marka la yidhaahdo saxafi wuxuu leeyahay qaacido ururada saxafiyiinta horta shaqada saxaafadda diiwaangelinteeda iyo aqoonsi bixinteeda waa voluntary gudoomiye maadaama waa ku dhamayna waa gudoomiye adaa iweydii su-aasha waxaan rabaa inaan sharxaad ku siiyo io ogolow laba maalmoodan joognay aan wax dhegaysanaynay mana ka xanaaqaynay voluntary waay waana shaqo open ah oo furan oo dadku imaanaya ee ururada saxaafadda intay hubiyaan ay iga diiwaangeliyaan dadka qof kasta oo ka hadla idaacad wuxuu u baahan yahay marka in qaacidadaas lagu baysgareeyo oo lagu saleeyo masalan dad waxaa jira ka shaqeeya warbaahin ka hadasha arrimo gaar ah masalan waxay ka hadlaan muusiga iyo sportiska ay ka hadlaan marka hadday yihiin falanqeeyaal muusig ama falanqeyn sportis in qaacidada saxafiga uu galayo in kale waxay u baahan tahay ururada saxafiyiinta inay dib u fiiriyaan ay sameeyaan ururada qaar saxaafadda way ku daraan qaarna kuma daraan in marka qofka ka shaqeeya idaacadda ay leedahay al-shabaab loo aqoonsan karo jurisdictionka soomaaliya saxafiga in kale aniga ma hayo ha gudoomiye anima garanayo waxay yihin meeshaan ku qeexi maaqan ma ogi gudoomiye
ها وانا كوفا فاينا داوود اوكي وما زلت انا سويت سويت سوكو ما سنت غدوي محكمه شرفت لمركله تيليجرامكو وآلات لو استعماله ودا حدل ورباهين ما اها غدوميه سيده واتساب كا او كلي ايا وها لوغ وداغا فريمها اي قرالبا ها اوكي هي ما أقل قدومي ها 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 اوكي وما سنت مركله قدومي محرجين انا ادو واتساب استعماله أنا وان استعماله سيدا سوكل وحرجينا إن التليجرام استعمالتي أديك أنا وان استعماله تليجرام كورباهنتا يدك كشقي وحوي استعمالان إن المقالضة إسكت نافصدان مثلا وحجر قدومي مركب مقالة وين محكمة ده أنا كل هذا لقدومه شرجرائد أو وين أو عرب إن لو إذا أقول استوديها إذا عدى كم تدري كرا واتساب كم تدري كرا إيميل إيه مقالة هدي وقاضنا ويرينا يا كواليتي أما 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 نحرك أيو يرينا يا سأدرت حل استعماله تليجرام ك صحفيين أنا أقوله رأينا سيد جوكتاه أيانو استعمله إن عكله ما دام والول وين الدويو ده من ما أنت وكجرو بتقب كقلب كأن وضرنا تلفوننا ذا يو كمبيوتر ذا وحأد ما أنت لوجوس يجورا يا بركستا برتا أي كأمني بدنته مركب بربلش معها يده وحالتها مركب في إنجليز كان كوشيء جو instant messaging up up أما application لو استعمال informal إسكت أفسد إذا عدل معها لقمة سو هذا له في لايف لقمة سو قالوا لكن حال إسكت أفسد حقته أنا يقفك كلا أي حقت إسكت أفسدنا سياس درت ما دام أن نجوك استعماله وحان ربني وعن أدفع عيني إن ونوفر نادو نشقي قفك قرط كوس ما ينقدومي وعلى ريبور قرية أنا ذا حتى ريبور قرينه وأنا لقى حري كرا مال أدون كم إذا وجودهم يو واتساب كش غيرنا متجر تجودهم ما ويا ذا لو ذا يكرت هذه ما سنت ما قامت إني ويدي صار جالس قدومي وحاجر دقن سوجرين لقى سو بلا حيرك ورباهنته وأنا جن قصينا إلا يو أرمها من سيريا أو شقده صحافة التعبناي مر وربو حلقة سمين جري كل ما وضتشي أكهر أنت عن جوان لقى سو صارين تصالة دورشود مركي لوا معلومات كديمنات وحن عوشك موجيني إن أوكتا دورشود حلبانة البرلمان لقى حير ورباهنته عوشود مركي جديني قدومي أن هذا الني أمر صحافة سو صارني waxa kulan la furay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose waan tagnay waan ka qayb galnay subaxdii ku xigtay gudoomiyaha waxa la furay in warbaahintu ay si toos ah ay u tabin karto barnaamijkaas oo uu dhici jiray dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan soo jira sidoo kale wasaaradda warfaafintu waxay noogu yiri jirtay noo xasuumi jirtay kulamada nooc kasta ah oo haday halkan aan ka sheegay kulankii badqabka heerka sare saxafiyinta ee magaalada muqdisho ka dhacay ayaan ka qayb galay oo tan iyo tusaale ku dareenay xeerka warbaahinta gudoomiyaha markii la qoraayay waxaan la weydiin jiray talooyinka oo qoraal ah waxa maxkamadda la wadaagaya oo cadeymahan ugu soo dari doona emailadii aan u dirnay baarlamaanka aqalkiisa hoose aqalkiisa sare oo ay labadaba naga aqbaleen laga tashado ما سنتهي مركله قدومي كما حلاي ارنكو سابسن اسغارسينتا اي وزاره اسغارسينتا حقاس ان ايغا دكتا رجال هاتاس او دين ايغا دكت وان كو ودا حدلنو ورباهينتا ايكو ور صحافيد كان سو سارني ارمه نوعانو كلا قدومي مركو غوري سورتو خاليدا ور صحافاديد
وصحافتك وحو كجري وحيا والرو إلا فوليو أولا سمعيو قدومي وحيا ما سيكو فولايان ويكو دقنقلايان حدي صحافت دي حرطة عهيد أيسان كورقبين لسعونين فهمين سيدا أوس دقنقلايو محاسا قلت كإيمان كارو محانا كإيمان كارو حدي اللي إدوه الباب كاسا كبحيسا الباب كان وكسو قليسا وعن صبح حد الباب كان كسو قليسا كان كسو قليلا اللي يقو قبسو كان محاو قسو قشي waxay ugu noqonaysaa arin iqalan kartay ugu noqonaysaa waxa intaas kugu daraa ugu doomiyay dawladdu waa dawladda wasaaradda warfaafinta saxaafadda madaxa banaann ma hoostagaan gudoomiye dastuurka dalka wuxuu sheegaa qodobka 18-32 in saxaafadu ay madax banaann tahay gudoomiye shaqada saxaafaduna aan aysan ma arkaa ay tahay wax furan oo aan dambi ahayn wasaaradda warfaafinta gudoomiye waxay matashaa miidiyaha dawladda afkeeda ku hadl oo kaliye matashaa waxaa jira bulsho intaas ka ballaaran oo saxafiyiin la dhaho oo warbaahin la dhaho oo dalado iyo ururo ku mideysan gudoomiye oo la yiraahdo bulshada rayidka dastuurka dalkan uu ogol yahay xaqna ay u leeyihiin in waxyaabaha qaabanaya ay ka hadlaan intaas waxaa dheer dastuurku wuxuu ogol yahay in cabasho la keeno waxaan keenay simbali cabasho aan kaga cabanaynay go'aan maamul oo soo baxay waa organization ka jeesh meesha uu degay yahay ee meel kamida oo barxad qoraa wadada ma kaalmo karama shirkad yar ee aqoonsi shirkad oo mida turuturu maya afgu yahay taa kuma qabo gudaha waxa aan gudoomiye war dawlad warqad uu ku yaalaa shirkaas jiraa leeyahay su'aashaas la weydiiyay aniga ma arkin mana dhageysanin maxaase cabasho ka qabteen hadii ay tahay su'aasha waxa cabashada ka qabnay war saxaafadka aan rajaynayaa in uu ku hor yaalar ay ku qoran tahay wuxuu ku saabsanaa ha su'aasha aad sheegaysa ma dhageysan laakiin shirkaas ma dhageysatay ha marka cabashada aan qabnay waxay ahayd simbali go'aankan jumlo waaye waxaana la rabaa inuu dhaqan galo ururada saxaafadda iyo warbaahinta iyo xarumahooda oo meel kasta dalka ku yaalaana laga rabaa inuu ka dhaqan galo sidee u dhaqan gelinayaan maxaa dambi noqonaya maxaana noqonayn maxaa hadhow la isku qabsan karaa maxaana lagu qabsan karin wacyigelin ma jirtaa oo waxa laga sii horsameyn karo intaan amar la soo rogin gudoomiye waayo wacyigelin ay jirtaa oo la isu sheegaa waxa imaan kara iyo common interest-ka loo socdo danta guud anigu waxaan difaacayaa danta guud gudoomiye oo ay ku jirto adiga oo gudoomiyaha maxkamadda ah in aad Facebook-gaaga iyo aragtida xorta ah ee aad soo bandhigto aan lagu qabsanin gudoomiye taas waxa la yiraahdaa danta guud wariyaha qaladka arkaya ee soo bandhigaya ee sheegaya ee ay mas'uul dawladeed qaladka uu sameeyay hadhow ti sheegayaan waxa la yiraahdaa gudoomiye danta guud waxaan ka dhex arkaynaa marka in go'aankan uu wiiqayo ama dhibaato ku yahay danta guud sidaas darteed waxaan muujinaynay haddaan fiiriso war saxaafadeedka cabasho ama concern arintaas aan ka qabno oo aan rabnay in sida gabagabada ku qoran war saxaafadeedka review ama dib u eegis lagu sameeyo intaas ayad waxaan ka hadlaynaa marka baarlamaanku maro labadiis aqal ee madaxweynuhu saxiixo ee lagu soo saaro faafinta rasmiga ah gudoomiye faafinta rasmiga ma helin haddii aad ahayso waa ila wadaagi kartaa gudoomiye inuu madaxweynuhu saxiixay waa oga laakiin in faafin rasmi lagu soo saaray ma ogi weliba xeerkaas weliba gudoomiye waxaan ka qabnaa cabasho waana sheegnayo xataa shirar jira ciidan ka qabnayo oo aan dhowr jeer ka hadalnay oo soo bandhignay waxaan qarinaynana maa gudoomiye markastana waa ku celinaynaa
شروع ذلك شروع ذلك حرك والبهنت ها ما صدق الدوبي ما لنتي وصباح أمريكا سديد دي أهيد أكتوبر وحان رأذيني وزارة دور فافينتا هاي هاي وما صدق إنه فرصة أسمان تعان أنت كم مغلوب محكمة ده دحدي ذا تدوادة صوص على المحرجين إن المحكمة إن فرصة نص يسوع دعوين تربضا وملايين إن كين الدونة محكمة دا وحنا كاجم هاد علنا إن أرنت أصد إجو برارجسي لكن قدومي سيد رغم كواها مركة أمر أما وح أي صوب حان حيرة أي حرية صحافة دا وأنو كهل يجرني وحن سمي يجرني public statement أقرأ له أيه وحن سمي يجرني هذا لكن جري أو سعودي أو أنا لا أقبل صناعها إلا يهدم ميل جو جينا ماله أنت أن أوجه ما دام هذا الكو وكم دي حريات الدستور كو قليه أنت صباح دار قدومي صباح ديكو أنكو صباح بحر رادي وزارة ورفا بنت وحن كله وذا جايا مسؤولين تأن ولا هذا لنا أي وحى أن كله هذا لنا حل لك محكمة ده وبا حطهم ما دام أن ببلك تاجرنا هاي سي أن حكت هذا إيو إنفورميشن كود أقرية مقاعد هذا أي وحى أن كله هذا لنا يساعدني أي وحى دن أي وحى أن كله لنا إلا ساعدني قدم بيس قدومي أو إيربورت كل عكس وقبناي أي وزارة ورفع فنتو وحنقول هلا إن الشر ده أي الصباح ده حكت الله بي يطمنك أكتوبر أو وزيرك ورفع فنت الله يعلنين ضدك وحسن كول هلا إن ما دام أي ضد عن استدفاعي كن أيه قدومي محرجينا إن مقعدوا كل وذا قسم رايفة waxaan la jeeday gudoomiye go'aan soo baxay soomaa go'aankaas inuu fulaal raba waxaan ka dhalnay cawaaqib soomaa cawaaqibtaas oo noqon karto xariiq ama waxyaabo kale noqon karaan ayaa ka dhalnay sida darteed waxay ka baqeen hadii shaqadii aan qabanno oo waxa dhacay midalan tusaalan ku siinaya aad fahmi karto waxa la weeraray meel yiraahdo filaros gudoomiye wariyasha waxay awoodi waayeen inay ka hadlaan mas'uuliyadda waxa meeshan ka dhacaya qaadanay iyagoo ka baqay haday ka hadlaan weerarkaas iyo mas'uuliyad in la dhaho waxaad bunbuni u sameeyneen argagixisada sidaas oo kale magaalada Abaashil ee Zoobe ayaa gudoomiye waxa ka dhacay qarax dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen mas'uuliyiintii amniga loogu aaminay ee xilka qaatay ee mushaarka dawladda ku qaata maalin inta la isugu yeeri lama xisaabtamin gudoomiye maxkamadda magiin saxaafadii arintaas banaanka soo dhigi lahayd maanta ilaa hadda ma hadli karto waxay ogyihiin in Cabdulla Muumin xiran yahay gudoomiye oo maxkamad taagay oo hadii ay arintaas ka hadlaan la soo xiri doono taas waa cabsida aan ka hadlayno waxaan kula wadaagi doonaa magacyo iyo qisas dhacayno kula wadaagina argudasho waxaan ha waxaan u jeedaa gudoomiye argudasho ama waxaan ka wadnaa Soomaali hadii wax la diiday aad sameeyso maxaa u sameeyay darteed in lagaaga gudo in lagaaga arguto ama lagu ciqaabo ama dib lagu geysto وين دعوي دوله حرق قدومي صوبت أن هل كان أتاجنا الله أي حري وارن الآن أو قد كجيل عول إيجي قدومي ميسن أهين إلى أن كود داري أرجود شو ليك أرجودنا يشرك جرا إذا أن قبته مسلم أيان هاي سومالي أيان هاي وحماشان كد عين قدومي جوب جوا أو توان أركيسة ما واحد جرا وحن كأهين عبد الله مؤمن ايا شر جرايد صحافه دقبته وحضلي وح كبدن ميا وح ميشل اي وهست او قدك جيلعو لي ايغي غودومي قدك جيلعو مخال ايغو خري لبا هبين ما ارغا غخيسان اي غودوميو حدان لي ار غودرين مخا سي اي دي لي ايغي ايدون وارن لي هيين غودومي مخان افرتن اي شمبري بنان او جوغي غودوميه ايدو هل ايب ان ايغو سو اوغيد مخاي ايد ديده او سو بخدي غودوميه 12 كي بيشي 12 ناد
اتوانك بيشي كوبي تمنا لبكون إيه لباتن إيه لبا أو أهيد أفرتن إيه لبا في القياس تي مركل لحرة قدومي هدايسن هين أر قدوش اللي أر قدنا أيو هذا الكي أنكو هذا الأكلية قدومي أذور هلا قدومي وافهم تو حنكا أتصنع إن تي أقول أتوقتير وحكو يدينا قدومي ما هو حد جرت عيد دين يقول أو العك قبض ما هو حد جرت قفن جوري كده جنا أو كلا يقول ما هو حد جرت عيد أن ليك جلاي أو ليك يدي أي هاي ستة ما أي شيء كرتاب حكمة الشرف تلا قدومي سببتا أن أفر بلوت وحرنا هاي هدي أي سنة هين أرجو شو أكلية قدومي وأنا حسنتا waxaan rajaynayaa in saxafadka ay siiso badaa uu ku qoran yahay meesha uu ku qoran gudoomiyaha waa mahadsantahay waxaan ku sheegay war saxafadkeega aaminsanahayna xurriyad qowlka inay jirto marar dhif ah oo xaddidaad lagu soo rogi karo dastuurka dalka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku milgaarka ah qodobkii 38 ayaa soo xigtay gudoomiye sida ku qoran meesha oo wuxuu leeyahay qodobkaas wuxuu sheegayaa wuxuu reebayaa in la xaddidi karo xuquuqaha asaasiga ah oo ay ku jirto xaqqa xurriyadda hadalka hadii aan si aqli gal ah halaal ah loo qaateen ah iyo cadaalad aan loo marin go'aanada xayiraadda xurriyadda dastuurkeena dalka dhahay gudoomiye intaas waxaa dheer sharciga caalamiga wuxuu sheegayaa xurriyadda hadalka ama xurriyadda qowlka in la xadidi karo saddex marxaladood gudoomiye maxkamadda sharafta leh marka ugu horeyso xadidaad inay sharci ku fadhiiso oo aysan iska noqonin wax intuu qof iska qaato kaligiis uu iska sheego sharcigana inuu yahay mid markii horeba loo dejiyay hannaan cadaalad ah oo u ogolaanay in dadku ay u dhaqmaan si macquul ah oo ay kari karaan in markii hore sharcigaas wax lagu xadidayay waa fahmaysan rajina af Soomaaligaas uu cadaalad ku salaysnaa dadkana uu ogolaanayo inay u dhaqmaan si macquul ah oo ay awoodi karaan oo intii awoodka taas waxaan ku dhiirig ku sii adkaynayaa xitaa cibaadada gudoomiye dadku waxa loo ogolay intay awoodaan waa maasanta qodobka labaad gudoomiye xayiraad xurriyadda qowlku waxa la xayiri karaa marka labaad marka sharcigu ogol yahay inay tahay in marka horeba ay isu dheelitiran tahay lagama maarmaan ay tahay arrinta saddexaad oo xurriyadda qowlka la xayiri karo waa haddii ujeedadu ay tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman sida amniga qaranka nidaamka guud ama caafimaadka guud ama anshaxa ama xuquuqda aan sumcadda dadka kale xuquuqda ama sumcadda dadka kale laakiin gudoomiye wuxuu leeyahay sharci caalamiga waa inay jiraan habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas ka dhalan kara ka ilaalinaya oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay-ad madax banaani ay fulinayso oo leh nooc ka mid a dib u oogis garsoor yes waa maasanta gudoomiye waxaan sharafta leh waxaan boqolkiiba boqol taageeraynaa ayiidsanahay in la xayiro barahaas bulshada iyaga ah laakiin saxaafadda sharciga ah inaanan la taabanin waa ku jirtaa gudoomiye waxaan leenahay gudoomiye adoo mahadsan
annagoo ogsoon in dagaalka socda ee u dhaxay ciidamada dawladda federaalka iyo shabaab laga yaabo inuu dhaliyay walaac joogto ah hal mar xataa ma walaac joogto oo soo laabanay oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayada waxaan dhinaca kala qabnaa cabasho arrintan ku saabsan saasaa leen gudoomiye very clear one ha gudoomiye weli ma dhicin mana jirin mana ogeyn in garsoorku ogol yahay inaan dacwado noocaas oo kale keeni karno oo administrative ah ama maamul ku saabsan haddii maxkamadan ay noo ogolaatay inaan arrintaas keenno hadda kadib ayaan bilaabi doonaa waxaan rajaynayaa in dacwadaha aan keeni doono aad naga aqbali doontiin ha gudoomiye adoo mahadsan gudoomiye waxaa dhacday 2019 bishii abriil idaacadaha ka mid oo muqdisho ku taala gudoomiye la weeraray qalabkiina waa laga burburiyey waa ku dhameynaa dacwadaan samaynay waa soo waa dacwadan usoo socda meesha dacwadan kasoo gelin rabaa dacwadan keenay gudoomiye xafiiska xeeraalyaha la keenay gudoomiye ilaa iyo maanta maxkamadda ma tegin ma dhaqaaqin gudoomiye adoo mahadsan wasaaradda boosta isgaarsiinta waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigto kiis kale oo gooni ah oo mar kale lasoo oogi karo adoo mahadsan waa ku jawaabaya jawaabtaada ku siinaya jawaabtiyan ku siinaya su-aasha gudi ha waa mahadsantahay gudoomiye waxaan dareemaa inaan u baahannahay faham ku saabsan isgaarsiinta iyo noocyaheeda iyo maxaa saxaafad noqon kara maxaan isu qab karin gudoomiye go-aanka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada nama quseeyo annaga kama hadlin walaac kama qabno maadaama aanan ahayn service provider maadaama aanan adeeg internet iyo adeeg isgaarsiin aanan bixin oo internet aanan furi karin aanan xiri karin nama quseeyo gudoomiye kaas marka waxaan rajaynaya inuu noqdo arrin kaloo gaar ah arrinteenna walaaceenna kuma saabsana walaaceenna wuxuu ku saabsan yahay saxaafadda aan annagu ka midka nahay ee hadasha ee wax qorta ee wax soo gudbisa iyo go-aankan sida ay isula falgeli karaan sida ay isu saamayn karaan intaas keliyaan ka hadlayna gudoomiye gudoomiye waxaan taageersannahay ayadeenna baraha bulshada ee dhibkaas lagu sameeyo inaan gudoomiye baraha wasaaradda isgaarsiinta shaqadeeda annaga ma ku jirnaa ma hoos tagnaa maxaa annaga naga quseeya go-aanka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo annaga oo saxaafadda maxaa naqusaya waxaan ka hadlaynay gudoomiye maadaama idaacadaha iyo telefishinada ay iyaga laftirkooda isticmaalaan social media maadaama ay isticmaalaan ma soo gelaa go-aankaas oo iyaga laftirkooda ma la xiraa masalan hadday ka hadlaan qarax dhacay ma la xiraa iyaga laftirkooda oo go-aankaas ma lagu qaadaya taas waa taan ka hadlayna annaga ee kama hadlayno adeeg bixiyaasha ama service providerska sida hormuud iyo dadkaasoo kale kama hadlayno halkaas oo aan ku joojinaynaa fadhiga maxkamadda soo socda wuxuu dhici doonaa maalinta khamiista ah saacaddu markii ay tahay 2 saac iyo bar fadhiga maxkamaddana laga muddeeyey lagu soo talagalo difaacana
أدين كأسكال فريق صوص على محكمة دولة نوح رنتها.